يلا حكي يا ابو الحين ودري نمد بيكي سبع عضي ابو عبد القادر عبد الشبل ولدكي كوحد وابري بوتلك وصارستي ديجي على كاكا يولي بارو هاقوا شبيرا يويد الليه مركي تاليو مركي تبنتاي واتولي يولو مكلاتو توس توس سوماري وذرو دايا توس Africa, the land, and I'm a
اعتقها. صوتي الذي تاريخ ظهر مركيت هيتاقا اين اين اغتال تقر كافريكا دي لين امتاقا. تابع شدد القوة والوقت الاحتال ترتمو قنا لندلو تلقو إيران تاجرنا هاي تصني عالم كو تاني نقش ملك وطلاب قرن. تابع شدد الكو والوقت الاحتال ترتمو قنا لندلو تلقو إيران تاجرنا هاي تصني عالم كو تاني نقش ملك وطلاب قرن. صمراي توس أتو وحاتمي تيرادو وهاي مركي تالي مركي توبانتها يا تليو وما كالتها مركي تالي مركي توبانتها يا تليو وما كالتها سمارا عيتو. Somalai tos atos wahatimi ti tiradu ahai markay tali markay tubantah ya talayo oma karatago markay tali markay tubantah ya talayo oma karatago ما شاء الله سومالاي توس كيني انا متقان ماي سومالانو ناي انغو ما شاء الله ادي اد بان وغه مهد عليني هيستا قرخ بدن ان محاكره فرسميا نضا سهن تي في انو صارن قيرده لا حسوسه لا برارجنت لا ادي اد بان وغه مهد عليني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أنا أقول زينب إسماعيل أحمدها وإحنا نقصوا دوانا يا برنامج كي تضواب لها سهن تي بي كاب حي يعني ندى دهينة ما شاء الله محاكو لهذا كو إبرارو جنتا إيو محاكو لهذا درانكا إيو دني مدى أمدى صوماليا ملك السير جوكتو أمدى جبوتي أمدى صوماليا با الحمد لله ألبان نقصوا دوانا يا برنامج كا إن شاء الله ما أنتوان كوي على الموضوع عيقي ما أنتوان كوي على الموضوع عيقي إن ما تدمر وما ما سود البنوما يري ويا قد يد تاجن أيا كون ما أنت محاكل هذا أو أد نض مغذي فكا أنا قوم مقعيك كوه الله يي مقع بهذا سهل تي بي بقى وحتى على إن دي لسود ويسان لبا محاكل لبا مرتي أو أد العلوس أو أد قالية أو محاكل هذا قفنا كوجهر يا ويهي إن أذا رعم علم خير أو ضد قانون وجبت جوجا خدت نقول ترى in ada rasuul dow ba ku leeyahay in walaalka kale nala fadhiye maanta martino aana waa walaal oo ila degan wali faarax la yiraahdo walaal wali adiguna soo dhawo oo reer Soomaaliya oo isaguna barnaamijka maanta naga qayb galaya ayaan aad iyo aad faraxsanahay in aad ila soo dhaweysaan in daawadayaasha iyo dadka reer Djibouti iyo Soomaalida meel kasta dadka nagu xiran baahda Sahan TV aad iyo aad soo dhawaadaan in leeyahay adeer Cumar iyo walaal oo in wali faarax labadiina ba I'm not sure. إن شاء الله إنه كوضع فراقه إنه أريد أن دعدي الدعدة ده أي حنوك له
عادي أربان بعد الساعة تي في هذه ركوب سود وين يا عمر وما تتعطينا بوان دوا يا غير أوكي ما شاء الله الحمد لله يركب بعدي وحنقول لنا أن كود قلي دونا برنامج كيني هدي لهاي هذا مركا إن شاء الله وأن حنوم علينا يا إن ديبو دعني مركا وقصي سقي دونا برنامج كيني هدي لهاي هذا ما شاء الله أنا وبعد الساعة تي في نقصو دوين يا أيام فعلهاي إن أنا قضى بير ما أنت أحق له هذا ضد كان اللي جرينين إن أتسكو معنا إنسان أو تسكو شرح ذان أو ترى أن محق له هذا عمر هذا قال له قرنا يا حتى أنا ذيك خوجه رهي هذا قال لي كوين هذا قال لي عندك عندك وين إن بال ضد كارج وتوه كقرنا ضد كسمال هذا سمال يعني هذا روي كقرنا يعني أنت كلا أن كقرنا ما شاء الله هذا عمر إني خير وأكما إن أتسي إني رصي ركوان أتسكو شرح ذيت وأتسكو شيء تيد فضلاً أذيرو أذيعن هذا كوكو سعيدي أذيرو عمر أذيعن هذا الكوكو سعيدي ما يمقلصا المغلى سعذره اوكي ولي يعذو من نص بلابي ولا انتو عذره انو قصو حرم ان شاء الله مالها وحاكا يرقو اي خدكا ها واي افريكا واسكا قرنسا انترنت كوغا عذره من المغلى سع اوكي اوكي وغو هيد ولا الكي ولي فرح ما شاء الله ادي ادبان وفرح سنة سانو شاقي انا المانتا انو هلقا قوضو كلنو ما حاكل هذا برنامج كيل ده دي هيسيد ولا على واحد إير ناشر حدا ولي فارح واقبا ولا على إن شاء الله ده كان كجرينين شعب كرير جبوتي شعب كرير سامالي ملك سيجوجان ده كبه سهن تي في كحرن ولا على ولي فارح واقبا أذكر سي ما شاء الله يا إن نوقف فاهنا يا إن ولي واقبا ولا على هذا هذا كقوس عليه وما سنت هاي زينب أدبان أبو فرح سنة هاي منطقة إن هالجماعة وين أو ضد الصوماليات شو عمر عن كوكو لانو هو ذا زينب أدبان هذا كان وما سنت هاي إن هذا عمر تقعدو تي في كان بدن عني وتي في هذا ما بكاهله مركا وواحد وعصب شكرا أنا هو هذا سوق الشغل ده مجالا أطوى أيام كلد جنا هاي أبا أيام هاي عرور أفرعي جوكتو een muddo badan ayaan kana deganaa 1993 ayaan imid ee intaanan imaanin Soomaaliyaan ka imid anigu waxaan ku dhashay magaaladaas xuduuda ah ee ilaado degmada balad xawo ee waxaan ka soo baxay jaamacadii Soomaaliyeed ee la dhigay Lafore intaanan dalka Kanada imaanin ee markaan halkaan imidna jaamacadaan oo ayaan ka baxay oo master degree ka qaatay ee haddana nin waxaan ahay magaalada odayaashadana kamid ah ee yaani shaqadaydu waxa weeye hadda immigration consultant baan ahay marka runtii magaalada dad badan baan iska garanaynaa ree Ottawa yaani waad kuno salaamantiin ree Ottawa dad ka ree Lafolo aan isla dhigina duunka ku kala nool ayagana waan salaamayaa ree balad xawana waan salaamayaa ee iyada Soomaaliyo damba marka wali faarax waa ninkaas marka runtii dareenka adiga ku soo kiciyay oo arintan ayaana ikaani TV ga maanta oo markii ugu horeysay TV Soomaali ay leedahay aan ka hadlayo ee waxaan ka jeclaa inaan gaal iska tagnaado laakiin hadda yaani waxyaalo aan uga soo tagay Soomaaliya ama aan ku barbaaray dagaalkii iyo wixii waa dib loo soo celiyay marka runtii waa inaan marti ka hortagno taasana marka keentay inaan ku ka yeelo inaad aan TV ka hadalno oo ka warano waxa dhacay iyo waxa loo baahan yahay in la sameeyo Masha Allah aadi aad baan walaalow wali ka gamahad celinaya aadi aad sadiga qabashay dalabkeegi iyo azumadeeda ku soo diray waxaan u maleenayaa kulli marmar waxa jirta waxa durugtu inagu kaliftay waliyo marka maanta waxba dhacay marka oo waliba ka dhacay magaalada adigu aad ka soo jeedid marka waa qasab dhimirka iyo dadnimada iyo ayaa kugu kicinaya inaad hadashid oo barnaamijada aad maxaa kula dadku u faahfaahisid aadi aad baan walaal kaaga mahad celinaya waxaan u maleynayaa adeer Umar inuu inagu soo noqday intan barnaamijka su'aalaha kale u sii gelin adeer Saymo maqlasid
waan ku maqlayaasay sax maasha allah adeer aad iyo aad baan ku faraxsanaysaan hore u sheegay marka waxaan doonayaa adeer saa weli isku yaro sharaxay si yaro kooban inaad inta reer jabuuti way ku garanaysaa cumar cilmi kheyr magaca miskiinka ma tihiid aad iyo aad dad badan oo reer soomaaliyana maasha allah aad bay ku barteen intaad baraha bulshada aad soo gashay oo cali xaraare ku wareystay oo meelo badan aad ka hadashay aad iyo aad anoo xaggana walaalkay cali xaraare uga mahadnaqaya sida fiican u kuu soo dhaweeyo ku wareystay marka waxaan jecelahay adeere intii kale dadka ee seegtay barnaamijyadaasi fursad u helin inay ku bartaan waxaan jecelahay inaad in yaroo si yaro koobana aad isku sharaxdo oo aad nooga waratid cumar cilmi kheyre taariikhdaadu inkastay dheer tahay si yaro kooban aad noo soo koobtid oo cumar cilmi kheyre waa kuma anoo dadka bulshada bahda sahan tv ku xirinay dadka kale soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida daafihiisa say kuu bartaan adeero in yaro kooban adigan hadalka kugu soo celiya cumar cilmi kheyre waa kuma adeero waad mahadsantahay saynab magacaygu waa cumar cilmi khayre weeyaan waa dadkii gobonimada waddankan jabuuti usoo halgamay yaan ka mid ahaa sax waanan maaragtay waxyaabaha deed ay dadka ee soomaaliyeed anba kolley maqleen anboode intii u joogtayna weli qaar kasii nool yahay waxay ahayd waa waddanka faransiiska ayaan aniga cumar cismaan ku xidhnayn bay ahayd 70-iyadii 75-kii iyo safiirkii faransiiska ee muqdisho fadhiye lanoo afduwo lanagu soo daayay gobonimadii dee waddanku oo kolkii ay gobonimo qaadanayna haddeedee reer jabuuti oo inta badan dee mucaarad ahoo maaragtay iyaan ahaa oo waddanka dhex jooga waa haddeedeed waan maaragtay halbinka kale ee maaragtay isbedelgoonka ayaan galay dadka reer jabuutina si abaan isku naqaanaa dadkii soomaalida ayaan garanaynay deedna kolley waxbaa kasii nool nool inta kalena imikan hadduu ilaa yidhahda intii la isbaran kara isbaranaynaa intaabaan kusoo koobi maasha allah aad iyo aad baad adeer uu mahadsantay waa run taariikh dheer baad leedahay insha allah dadkian dadkii ku garanayana waa si fiican su walaalo weli u sheegayna intaa ku garanayna sharaf bay u tahay maanta inay ku bartaan alxamdulilah waayo inaga dadkeena taariikhda lagama reebo marka alxamdulilah waa fursadaha qaaliga ah ee maanta farsamadu ina siisay technologigu ina siisay in maaragtay waxaad tidi qaamuus dhan oo socda in laynaga reebo taariikhdiina oo layna xaso oo waxaad soo marteen oo dhan qoraa meel lagu qoro ayaa aad iyo aad muhiim u ah waayo inagu soomaali haddaynu nahay waxaanu nahay dad dhaqan guura ah oo dadka qoraag wii nagu yaraa marka sheekada waa laisku tebinay lakiin maanta waa inay jidka cusubi waxaan ay bedelaan oo taariikhdaada la reebaa baan aad u jecelahay aad iyo aad aad iyo aad baanad ugu mahadsantay adeero walaalo weli baa ku jira qadko markii hore ku salaamayay weli madib baan adeero kugu celiyay saad u salaantid mise waan ku sii siqaa barnaamijka may waxaan rabay inaan on dhaawna adeer cumar waa barasho wanaagsan aad baan ugu faraxsanahay inaan isku aragno yani qadkan markii aad adigu dagaalamaysay oo adigii faransiiska aad ishayseen anigu waxaan ahaa inan yar oo waxaan ka tirsanaa kooxda iskuulka marka heesaan qaadi jirnay ay ka mid ahayd dalkayaga ninkii doonaa hayo inuu duudsiyo rabo annagu diidnaye ogo waxaan ugu qaadi jirnay dadka halgamayay oo sheekh cumar ay ka mid ahayeen oo markaa jabuuti la dagaalamaya marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimaano oo qadiyad kale oo soomaaliyeed oo taagan aan isugu nimaano maxaa yeelay geeska africa weligiisba saas uu ahaa waana lagu haysto weligeedna waana iska difaacaynay wixii nagu haysto marka insha allahu aad baan ugu faraxsanahay inaan isku aragno meesha intaasun baan leelahay sax maasha allah anay taabaan doonay inaad tiraadi waayo inagu inu sheekaysana waad ii sheegtay inaad u heysi jirtay koronkaad ku jirtay marka saasaan doonaya adeer inuu u maqlo taariikhda markii inagoo dhallinyara inaad u socoteen haddana halganka raggaa soomaaliyeed ay ku jireen in adeer way naga baxaan umalaynaya labadeenuuma kusoo hadhnay insha allah waxaa rajeynaya inuu kusoo noqdo inuu u maqlo adigoo dhallinyara inaad u heysi jirtay halgameyaasha soomaaliyeed aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya walaalo aynu weli faarax aad iyo aad insha allah sharafna way kuu tahay maanta nasiibna iyo waqtiguna uu kugu simay inaad cumar cilmi kheyre aad la kulantidood maanta aad meel soo wada fadhiisataan oo taariikhda soomaaliya iyo dad soomaaliyeed aad ka wada hadashaan aad iyo aad
mashallah inagoo walaal barnaamijka ku sii siqanay intuu adeera soo socdo waxaan u maleynayaa mawduuca maanta aan ka wada hadlano waa qadiyadda soomaaliya iyo dhibaatada dhex taalla waddanka soomaaliya iyo kenya marka iyo qaraarkii dowladda jabuuti ka qaadatay ayaan doonaynay inaan maanta kulankan ku fulaaqayno aan ka wada sheekaysano insha allah biidnillaah inkastoo adeeray naga baxay waxaan jecelahay inuu dib khadka usoo geli doono haddii ilaahay yidhaahdo haddii inamada farsamayaqaanadii khadka iigu jiraana waxaan jecelahay inaad dib ula xiriiraan adeero oo khadka dib usoo geliyaan insha allah biidnillaah haddii problem farsamo ee ku dhacday inaad la eegtaan adeero ayaan aad u jeclaan lahaa waayo muhiim buu barnaamijka u yahay maxaan ku rahay inuu nagala qayb galo walaal maadaama ee dad walaalaheen ay ku dhinteen in weliyo inagoo tafaasiilta marka dambe geli doona horta bal waxaan doonayaa qadiin daqiiqad yar inaan u aamusno oo fataxada u akhrino oo rabbi u duceyno allah uga barino dadkaa geeriyooday ee walaalaheena ee caruur ah ee dad waaweyn ah ee dad yareer in dhinac walba iskagu wada jireen inaan ilaahay u barino inuu jannada firdowso oo naciima geeyo in maxaan ku dhahdaa in dembigooga dhaafo in maxaan ku dhahdaa qabrigooga allah waasiciyo in intaa dhaawacana walaala ilaahay u kabo oo u kaalmeeyo ayaan u rajeynaynaa rabbiga raxmaankii faatixadeen waa akhrinanaa insha allah waan isku soo noqon doonaa daqiiqad yar اللهم آمين إله نغامل وما شاء الله إن محاكرة هذا ولا لحاسي وكالمي وقد يقول أبقى نحريس وقبدلي كري ونحريس ودك وقلي وإنتي كدما تسمري إيمان صادق رب وكسي الحمد لله وقهري ولا له waxaan halkan ka tacsiyadeynana anagoo bahda sahan tv ah magacayga gaarkii magaca bahda sahan tv iyo magaca ummadda soomaaliyeed oo dhan iyo magaca walaalkii weli faarax iyo magaca adeero cumre xilmi khayre walaalkeen cabdiweli cabdulqaadir maxamed oo ahaa aabaha madfucu aqalkiisa kusoo dhacay saan wareysiga u dhegeysanaya wasiirka maxaa ku dhahdaa muuse in cismaan dube uu sheegayay aabaha madfuca aqalkiisa kusoo dhacay adeera khadka isoo geliyay haddana adeera khadka ka qabto waan ku anaa inagu marka inamada farsamaha yaqaanada ee sahan tv ee xagga dambe noo fadhiya waxaan aan jeclaan lahaa inaad adeero dib u eegtaan oo khadka aad usoo hagaajisaan oo nagu soo xidhaan halkaasaan kasii soconaya walaalo marka waxaan sheegayay walaalkaa in soomaaliyeed ummad fuco aqalkiisa kusoo dhacay oo la yidhahdo cabdiweli cabdulqaadir maxamed oo ah aaba ahaa shan ciyaala oo halkaa ku waayay shantiisii ciyaaliyo ooridiisii halkaasi waa shan iyo qof waa lix qof markaa iyo waxa kaloo ku geeriyoodeen family kale shan qofi ka geeriyoodeen iyo shan family kale saddex qofi ka geeriyoodeen ugu yaraan ilaa 7-8 qof baa la sheegayaa dadka geeriyooday dhowr qofna dhaawac aada bay qabaan marka 8-10 qof ayaa rabbiga u baryana naxariistiisa yaa rabbilcaalamiin dadkoogiina maxaan ku dhahdaa inuu samri iimaan ka siiyo inta aan dhaawacnayna dhaawacantayna inuu ilaahay kaamilayo uu kabo ayaan ilaahay uga baryanaa marka waxaa kaloo jiray weliyo adiga khaas ahaan dadkaa geeriyooday qof familigaaga asaad igu sheegtay xalay markaynu iswareysanayna walaalo adigana waan ku tacsiyadaynaya oo wiil inaadeerkaaya ku jiray marka adigana ilaahay samri iimaan hakaasiyo wiilkaa inaadeerkaaya wax kale maad nagu soo biirin kartaa halkaa geerida aad ka og tahay dadkaa geeriyooday weliyo adaan hadalka walaal kugu soo celiyay intaynaan barnaamijka kusii gelin tacsida una horta maya intaas un weeye ninka oo yani taliya xigeenka bariisaaanu ilmaadeerka nahay oo la yidhahda maxamed cabdinuur ayaa allah u naxariisto ayaa ahaaranii meesha ku baxay runtiina de koley shaqa uu jeclaa iyo dadkiisaasoo difaacayo ku dhintay laakiin ilaahay ha u naxariisto ehelkii uu ka tegay laba caruura wuu ka tegay marka la iyagana ilaahay ha u boogadhayo nintaas baan ku dari lahaa lakiin wax kaleo hadda yani burburka waad aragtay oo meesha ka dhacay iyo dhibaatada dhammaana dadkaas dhintay madfacii waxay ku dhinteen oo dowladda kenya soo tuurtay xataa maaha nimankii oo yani
qarandumiska ayo dagaalamay lama rabe waxa dadka inta badan oo isdeeyay toban qof dilay waa madfac ay soo turtay ay soo turan ciidanka Kenya dadku inay intaas fahmaan waa sax waa muhiim nacam bilow walaalo aad iyo aad aad iyo aad waxaanu aad ugu sii tafaasiilin doonaa barnaamijka markaynu kusii guda soconno su-aalihiisa insha allah biidnillah aad iyo aad walaalo gabadhaa walaalo u ka tegay iyo caruurta agoontana halkan ayaan aad uga tacsadeynayaan oo magacayga gaarka magaca ummadda reer jabuuti magaca bahda sahan tv ayaan ugu tacsadeynaya walaashaa ilaahay qalbiga ha ku adkeeyaan leeyahay walaalo inagoo ku sii siqana barnaamijkeena su-aasha labaad baan geli doonaa intuu adeereyna soo gaaray adeero farsamo ciladeed cilad farsamadeed baa ku dhacday marka waxaan rajaynayaa in loo hagaajin doono walaalo weli saad u sharaxday si guud ahaan bal waxaad nooga warantaa anigii bahda sahan tv dhibta ka dhexaysa soomaaliya iyo kenya guud ahaan bal nooga waran haddee tahay dhib in xagga xuduudka haddee tahay xagga badda bal guud ahaan si yaroo kooban nooga waran horta awalan problemka se ummadda soomaaliyeed ayna dhegeysanaysa aanba ummadda reer jabuuti ee barnaamijka ku xidhan ay u fahmaan macluumaad guud ahaaneed bal naga sii walaalo adigaa maxaan ku dhahdaa aqoon guudi aqoon gaaraba ule labadaba insha allah walaalkaygii kor waxaa inaan dadka u sheega soomaaliyeed horta degmadan beled xawo waxay ku taalaa xuduudka oo weli waa saddex geesood xuduudka waxaa weeye kenya iyo ethoobia iyo soomaaliya meesha xuduudkooda uu ku kulmo ayay ku taalaa magaalada marka weligeedba tan iyo intay soomaaliya xorriyadda qaadatay dowladda kenya iyo dowladda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xurguf baa ka dhexeysa xurguftana waxaa keenayay dhulka soomaaliyeed ee kenyatigu ay ingiriisku ku wareejiyay ee loo yaqaano nfd ama ayagaa u yaqaanaan north east bromska u yaqaanaan gobolada oo mandera garisa siyelow degmooyinkaas iyo wajeer iyo mandera oo meesha xuduudka marka weligeedba dhulkaas ayaa laisku haystay oo soomaaliduna marka haddaad fiirisa magaalada mandera iyo magaalada beled xaawo waa dad soomaaliyeed labada magaalada dad soomaaliyeed bardan laakiin taladii xuduudkaasi ku jirta mandera marka horta weligeed marka magaaladaas kama dhammaanin wax oo yani dagaalkaas kama dhammaanin weligeed kenya waxay samayn jirtay intii ay samayn karto ay ku mijaxaabin karto qarannimada ummadda soomaaliyeed waxaa hadda kusoo biiray marka ay kusoo darsatay haddana markay dad waxba garanaynin ay qalin ka xaday oo ay ka saxiixatay baddii soomaaliya qayb ka mid a marka taasaa waxay keentay marka inay muddaba si ay ugu hirgasho arrintaas meesha ay rabtay inay ka muquuniso dadka soomaaliyeed ee dowladda kenya ay hadi jeer dagaalka ama rabshada ka kicinaysa waxaa waaya degmada beled xaawo oo ay ku bilowday waxay ayada ugu yeertay derbi inay ka dhisayaan macnaha derbi kala xidho labada xuduud derbina ma ahayne waxay doonayeen inay kusoo siqaan xuduudka dalka marka dadka reer beled xaawo oo arrintaas way ka hortageen dowladda hadda jirtana aad bay uga hortagtay oo maaragtay marka ilaa hadda yacni damaca ku jiro oo ay u isticmaalaysa kuwa dabadhilifka ah oo ay ugu hayso meesha waxa weeye in ay ku qaran jabiso ummadda soomaaliyeed marka meeshaana degmadan iyo dadka degan waa dad aada u yaqaano dhaqankaas oo wax badan la noolaa mana ka yeelayaan hadda marka tan ugu dambeyso arrintan dhacday waxay ku timid taariikhda guud ahaan si dadka aanan garanaynin problemka runtii inay fahmaan dadka badan ee ku xidhan soomaaliyeeda inay dhegeysanaya meel kastay joogaan inay fahmaan in maxaa ku dhahdaa waana technicianan inamada farsamayaqaanaduna way noo soo dhigeen bomaabkii halkaasuu ka muuqdaa waa xuduuddiina halkan bay ka muuqataa inay labada qar yihiin ummadda soomaaliyeed qolana halkan degan tahay qolana soomaaliya degan tahay qolana qaybtan kenya ay degan tahay tahay si fiicanna waad u sheegtay qaybtaasi ee tahay dhulkii soomaaliyeed ee nfd ahaaye ee qaateen kenyatigu si fiicanna waad noogu macnaysay inay deer ka dhisanayaan aad iyo aad marka horta mushkiladda ugu weynba waxa weeyaan badde waa dhulkan iyo xuduuddan baaba laysku haysaaba intaynaan baddaba u gelin soocaynka maaha maxaa soocaynka maaha walaal haddaa soo samaris gareeyo markaad soo goobta waa intaas weligeed dowladda kenya kuma kalsoono dowlad soomaaliyeed oo xoog leh inay jirto
weligeedna waxay isku dayi jirtay in maalintan dhashay aniga ilaa ay hadda waa xurgubtaas way taagnayd. Masalan ba dadka soomaaliyeed ee NFD ku nool intaasoo jeer bay xasuuqday. Waxaa jira 1984 markay xasuuq waa gala maskara waxa la yiraahdo jirto ama yani xasuuqii ka dhacay magaalada Wajeer dad Soomaaliyeed oo kumaan kun gaaray inta meel lagu xareeyay in qorax lagu dilay. Subhanaka ya Adeem. Hay waxaad xasuustaan Gaarisa wixii ka dhacay 90s-kii dad badan ee suuq weynaa dad Soomaaliyeed lagu gubay dowladda Kenya sameysay. Markii u dambeysayna oo dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hoggaaminayay markay joogtay may dowladda Sheekh Shariif markii ay timid waa ayaga xoog isaga soo galay ciidankoodii ayadoonan aynan ka mid ahayn nabad ilaaliyaal iyo waxba aynan ka mid ahayn ee xoog isaga soo galay Sheekh Shariif oo markaas madaxweynahaana uu ka qayliyay laakiin markii dambe loo garbaduubay oo qolooyinkan international community ay u garbaduubeen oo laga dhigay ciidan macnaha AMISOMka lagu darayba markuu Xasan Sheekh yimid Allaha madaxweynaheena Xasan Sheekh markuu yimidna sidii oo kale yani in dowladda Kenya ay isku dayday in ay yani ku qasabto dadka dad aanan ahayn ayagu doonayna madax inuu noqdaan waxayna mana ayna qarsanin dowladda Kenya ma ay qarsanin sababta ciidankeeda meesha u soo galay waxay sheegtay inay buffer zone ka dhiganayso Soomaaliya koonfur Soomaaliya meel ay ayadu iska ilaaliso laakiin waxaan wada ognahay in ayna insha Allah walaalo weliyo weynu gudagali doonaa su'aalahayga dambe ayaan hore iga sii dhacday. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeera inagu soo biiray adeera mana maqlasa Cumar adeera mana maqlasa adeera Cumar may maqlasa waa ku maqlayaa adeera may maqlasa adigu ma hadalkaaga iga googo'aya ha laakiin anigu imika toos baan ku maqlayaa adeer waxa ma aha waqtigaaga iska qaado haddaad maqlaysid hadalkayga dhegayso markaana ii jawaabu markuu kusoo gaadho uun hadda toos ma imaqlasaa hay okay adeero su'aasha ugu horeysa weli baan weydiiyey anaribal waxaad noo macneysaa tafaasiil guud oo kooban si yaro kooban haddana loogu macnee khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xuduudan dhulkan la isku hayso maxaa ku dhahdaa dhinacna dhulka Soomaaliyeed ee dhinacna Madeira ee ka taalo dhinacna maxaa ku dhahdaa beled xaawo ee ka tahay adiga adeero berigii waa adigii dhulkaas soo maray waa adigii lagugu xidhay waa adigii FLCS ahaa in uuna maxaad ku beeri laheed arrintaa dhulkaasi ee Soomaalidu ee leedahay ee Kenya ku doodayso ma tagtay ma aragtay aqoon ma u leedahay maxaad fikradda maxaa ku dhahdaa intaasi tafaasiilka una siiyey walaalo weli faaraxad noogu biirineed adeer Cumar saynabe hadalkaaga ma maqlaye balle horta waan wadwadnaay haddaan niga soo gaadhnana qumaan haddii kalena dib baan u eegi doonaay hay anigu waa ku maqlayaa laakiin imika si fiican weli adeero ma maqlasaa walaalo si fiican si fiican u maqlaa waa lagu maqlayaa adeero si fiican baa ku maqlanaa aniga weli waa ku maqlanaa aniga anaanayni maqlayinde ana hadalkaagu ma jiraba hadalkaagu waan eega waa yar wadwadnaaye si aan la sii wadwadi haye insha allah waa hagaag haye markaa ku hagaaga nala soo socodsi insha allah okay walaalo adeereyta farsamada u hagaagaysa weliyo su'aalaheena weynu ku sii soconnaa insha allah biidni la aad baad u mahadsantahay walaalo weli maxaa ku dhahdaa su'aashaad nooga jawaabtay iyo farsamo maxaa ku dhahdaa tafaasiishaad nasisay dadka farsamo maxaa ku dhahdaa bahda san tv ku xidhan iyo soomaalidu meel kasta u joogaan ee u fahmaan qadiyada dhex taala ee maxaa ku dhahdaa muqaddaska ah ee dhulka soomaaliyeed ee Kenya dowladda xoog ay ku qaadato tabada waynu soo geli doonaa insha allah marka bismillah adigoo walaalo in maxaa ku dhahdaa ilaa intii ayaad ka maxaa ku dhahdaa maxaan doonay su'aashaydu waxay ahayd awalan walaalo man in yar manoo yar macnay kartaa awalan dowladda Kenya si u soo gashay wadanka dhulka Soomaaliyeed balse si dadku inoola fahmaan yaa goorma soo gashay maxaa ku dhahdaa maxay ka faa'iideysatay yaa u fasaxay haddii loo fasaxay ma dowladda shishay yaa u fasaxay
bal in yar sad umada Soomaaliyeed fahansi ambo moderate jooti meel kasta joogtaba een hadda xaaladda ay ciidanka sad ogtiin Kenya wuxuu fadhiyaa oo dhaxdagan yahay ba Kismaayo iyo magaalada kale ee Dublin iyo adiga jubbada hoose bay joogan waxay soo galeen sanadkii markuu ahaa bisha adama wax soo saasan markuu ahaa 2019kii bay soo galeen waxayna soo galeen ayadoonan ayna fasax iyo ruqsad midna ka haysan dawladda Soomaaliyeed ee markaa jirtay oo uu hoggaaminayay Sheikh Sharif ee madaxweyne Sheikh Sharif ayaa hoggaaminayay ayaga oo aanan la ogeyn bay iska soo galeen markay soo galeen oo dawladda Soomaaliyeed ay ka qaylisayna yaani meen dhageysanin ilaa markii dambe dawladda Afrikaanka Soomaaliya lagu qanciyay inay ciidamadu ka mid noqonaayeen ciidamada AMISOM marka ayaguna ujeedada ay u soo galeen ma ahayn in ay AMISOM ka mid noqdaan ama ay nabadgelyo imaadaan ujeedadoodu waxay ahayd in ay ka dhigtaan Soomaaliya meel ay nabadooda ka ilaashadaan markii dambena waxa soo baxday inay tahay meel ay ku ay rabaan inay Soomaaliya ku cadaadiyaan si badda bad ay dhahayn dhul kamida qayb kamida badda ay dhahayn annaga leh oo wax ku leh marka hore waxaan isku haysanay marka hore in dhulka NFD ama yani dhulka Soomaalida ay haysteen marka hadda waxa ku soo biirtay marka oo ay dooda soo galiyeen oo maxkamadda caalamiga ah hadda hortaal inay dhahayn dhul badda ama wax ku leenahayba marka sababta Kenya dhabta ah oo ay rabto in ay macnaha ay u soo wareereysa Soomaaliya oo hadda ay u abuurtay jabhad Soomaaliya ku soo duusho oo ayadu ay maanta hadda aan kula hadlayo ciidankii meesha yaani nimankii dabadeedka ah magaalada soo galay oo soo weeraray waxay fadhiyaan xerada militariga ee Mandera lagu ilaalinayo ciidanka Kenya ilaalinayo xataa xor ma aha askartaas ayagu ay tababareen inay ka baxsadaan meeshaas kuwa doonaya inay baxsadaan oo xataa dileen marka sababtu yeelaysa waxaas dhana waxay rabaan in Soomaaliya waxay u arkaan inay hadda tabar yar tahay si intay tabar yar tahay inay maaragtay ku maqnuunayaan in badda loo daayo ujeedada dhan ay leeyihiin intaas weey haddii badda aan u deenin oo diidnayna waxa weey nabadna ma noqonaysaa hawa dhahayna saas ayaguna ma soo dagaal tagayaan oo waxay isticmaalayaan dad ah wax magarata ah oo Soomaali ah oo anagana dir ah laakiin aan garanaynin yani taariikhda dadka iyo meesha la soo maray wax la soo maray dowlad hadda xaaladda dalka deegaanka uu ku jiro waxa weeye dowlad la doortay oo baarlamaan uu doortay bay ka jirto waa mamnuuc in uu qof siyaasad ku raadiyo qori waa mamnuuc sababta dowladda 4 sano mar baa la bedelayaa oo doorasho dhacaysa laakiin hadda waxaan haynaa in nin la yiraahdo Janan iyo nin la yiraahdo Madoobe iyo Maxamuud Sayid rag noocaas ah oo siyaasiin ah ay rabaan inay qori siyaasadoodii qori ku meel marsa laakiin qoriga ay wataan waxaa iskale Kenya tababarka ay wataan Kenya iskale Kenyana ujeedadeedu ma aha inay ayagu ay wax noqdaan ujeedadeedu waxa weey in Soomaaliya ay noqoto meel weligeed qariiban si ay danaha ay ka leeyeen iyo baddaas ay rabaan inay qaataan oo qaataan intaas weey wax kale ma jiraan sax ma sha Allah aad iyo aad walaalo aad baad ma tahay wali waxaan umada Soomaaliyeed aanba umada reer Jabuuti ee SNTV ku xiran aan u sheegaynaa in Soomaaliya ka gudbisay dacwada in 2013kii baddeeda ay doonayso Kenya inay qaadato dacwadaas oo waxa ku lahdaa in wali socota aan wali meel natiijo leh aan wali ku dhamaanin maxaa ku lahdaa oo qaanuunka adduunka ay doonaan inay hor isu taagaan ee sharciga ay ku soo cisheedaan dhulkooga ee diblomaasiyada iyo sharciga ay u maraan ee Kenya dariiqa ku ridaan taasisu iyadoo taasi ay jirta ayaa waliba u dheertahay soo walaalo wali faraxin noo sheegayo faragelinta siyaasadeed ee Kenya ku hayso wadanka Soomaaliya ay u adeegsanayso si u sheegay walaalo wali dad Soomaaliyeed oo maxaa ku raadada gobolka Jubbaland ka soo horjeeda haddii maxaa ku raadada mas'uulkiisa tahay iyo haddii nin askariya soo sheegayo walaalo wali ninka Cabdirashiid Janan la yiraahdo oo ka baxsaday maxaa ku raadada ciidanka Soomaaliya ee federaalka oo xamar ka baxsaday oo Kenya u magan galay
oo maxaa ku dhahdaa halkaasina la rabay in lagaga daba tago kiinya la weydiistay inay soo celiso kiinya ay soo celin weyday in markaana halkaasina duulimaad kiinya halka ay kasoo hubeynayso oo maxaa ku dhahdaa sawirada saad u arkasaan qubtaa culculus ee kusoo tuurayso ummadda maxaa ku dhahdaa beled xaawa ee gobolka gedo ee xuduudka qarka kale mandheere ka saarasaan inay tusnay in maabki xuduudda in oo dadka meesha dadkaasoo dad civilian-i degan yihiin dad shicibi degan yihiin maxaa ku dhahdaa xero military aan ahayn u dhoweyn dadka degan een military aan ahayn oo saa loo xasuuqayo intaasoo qof ku dhimatay intaasoo dhaawicina jirto raggii kale magacda itixaanka ahaa iyagana soomaalida lagu itixaamay ee qaraxyaasha dhigayey iyaguna soo adeegsanayaan iyaguna markay doonaan dhibaato ummadda gedo maxaa kuraa gobolka gedo degan maxaa ku dhahdaa oo dhan dhibaateenasa ayaan dadka soomaaliyeed iyo dadka reer jabuuti maxaa ku dhahdaa regionka conflictka regionka aan fahamsaneyn ayaan u tafaasilinanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin annagoo rajaynayna adeero inuu nagu soo xidhmo adeero weli uu naga maqan yahay khadkii waa u hagaagila marka waa jabuuti internetkiisii aad ka garanaysaan marka alxamdulilah aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalo weli faaraxsi inuugu macneeyey sawirada imika inii muuqdana waxa weyaan waa manfacyaashii waaweynaa ee dowladda kenya saa walaalo u sheegayay weli faarax ay kusoo tuurtay iyo malaashiinta soomaaliyeed ee adeegsanaysay maskaxda ka duubsanaysay ummadoodii cadow ku noqotay ummadoodii dhibaateenaysa manfacyaashay kusoo tuureen dadka maxaan ku dhahdaa shacabka maxaan ku dhahdaa dagaalna u socon waxbana u socon weliga arkaya burburada aqalada ku dhacay markaa imagine de bal inagu isqiyaasa aqal waxaasoo madfaca lagu soo tuuray ma hagaagi karayaa dad ma ka bixi kareen adiga arkay meesha nabarada ku taalla iyo fulxumadii ummaddu si u gubatay dhulku si u gubtay waxay ku tusasaa quwadda madfaca lasoo tuuray iyo maxaa ku dhahda dhibaatadu keeni karayo inuu hub culus yahay xabad bambaana maaha waa madfac weynoo maxaa ku dhahda mokti mortarka waxaa la yidhahda moktiyagana faransiisku u yaqaanaan ayaa lagu soo tuuray ummadda soomaaliyeed ee saboolka ah ee dagaalka meelba kaga jirin ee dadkoogii xafadoogii iska degan uu aabahaasi magaciisa aan sheegay cabdiweli aabba soomaaliyeed ah isagoo nabad reerkiisi ka baxay xaaskiisii caruurtiisii meydkoogii saa u googo-ayna uu soo noqday subxaanaka yaa cadiin waa wax nacamla ka damqado marka damqashada un baa nagana nafcisay inaan barnaamijka ka sameyno oo maanta anigoo zeynab ismaaciil inii daadahaya barnaamijyada iga barateen ka duwan insha allah walaalo weliyo soomaan soo koobin waxbaan ka tegay haddaa wax ka tegay adigu waad isixi kartaa haddaad wax ku biirin kartina waa sax haddii kalena su-aashayna kale ayaan usii gudbanaa haddii ilaahay yidhaahdo ma si fiican baa usoo koobtay waxaa jirta weli nimankii ciidankii kenya la fadhiyaan welina waxay ku dhaaranayaan weliyo codkaaga kor u yara qaad walaalo kor u yara qaad volumekaaga voice-ka sax may maqlaysaa hadda si fiican ha si fiican walaalo waad mahadsantay walaalo marka waxaa yacni jirto inay weli ay ciidanka kenya abaabulayaan siday 8 bilood lasoo dhaafay bay u abaabulayeen nimankii meesha soo weeraray oo ay sidii isu diyaarinayaan marka taas baa jirto laakiin insha allahu waa laga guuleysan marka intaas ma kugu dari lahaa wixii kale way weydiin kartaa oo su-aala sax maasha allah aad iyo aad walaalo aad iyo aad saad u sheegtay insha allah waa laga guuleysan doonaa oo waxaan ku dhahdaa mar walba baadirkii saxu ma wada sina ma wada ma meel ma wada fadhiistaan insha allah soomaaliyana semoodsa kenya maaha soomaaliyadii xasan sheekh iyo soomaaliyadii sheekh shariif iyo maaha maanta soomaaliyada farmaajo uu hogaaminayo waa soomaaliya in dadkaygii soo jeedaan dadkaygii damqadeen ee doonaynin dhibaatadii inay dib ugu noqdaan ay doonayna burburkii qaxi inay dib ugu noqdaan uu madaxweyne u hogaansan wadankiisa oo meel walba caalamka adduunkana dee meel walba waa nin basfor mareykana haysay oo mareyka wax kusoo bartay cilmigii maxaa ku dhahdaa meel walba internationalogii garanaya meel walbana abaab walbana garaaci karaya ayaan maxaa ku dhahda hogaamiyo maxamed cabdillaahi farmaajo oo usoo jeeda wadankiisa iyo inta kale la shaqeynasoo dhanba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed iyo xukunka soomaaliyeed iyo hogaanka soomaaliyeed aad iyo aad baan leeyahay hore usii socda marka soomaaliyadii hore aad taqaaneen maaha baan leeyahay kenyatiga meesha dadka soomaaliyeed kusoo weeraraya anagoo reer jabuuti haddaanahay dad soomaaliyaanu nahay waa walaalahaya waa dadkayagii damqashada farxooguna waa farxayagii dhibaatadooduna waa dhibaatadayadii waanu damqananaa marka marnaba anagu haddaanu reer jabuuti nahay barnaamijka waan kusii siqi doonaa su-aalahaiyo raboorka jabuuti ee soo saartay maxaan ku dhahda marnaba anagu soomaaliya in maxaa ku dhaha kenyati ugama soo raacano soomaalida walaalahaya dadkayga soomaaliyeed meel kastay joogaan
عاد يا عاد. ولي وادك قاضي وانو مالنا يا دكنا ان شاء الله. ولا سوري وكم ما وسيبوا يجوا عاية وحبر دواتهم لو صانق ضاية صح الحمد لله وذي مقل صانو ملأنا يا إن شاء الله ولا لا وكم مقل كل واحد تروره مقل ما شاء الله الحمد لله وأحمد كوسي بيري لهذه مساء وحنا وسي صعنا برنامج كوسي قد قلنا ورابور كنت قوتي صار صارتي أيانو قدومنا ها ما شاء الله مدام سوري جينو قصر شاكلناي ما تهدوا محل اسكو هيا وليو اسواشن اديقا كوغو سوعلينيا ما تواد شيكتي سادو شيكتي وحل اسكو هيا ان محاكو لادا دباتادا كيني ايتيو ان اف دي كومي كوبلانا وسيسي قساوي سودور قسادو كسوماليد بدونسا حتى بدي وتا دونسا با اني قادتو وتا فرغلين ان محاكو لادا كو هيسا دولدا سوماليد وتا دباتا كو هيسا مان ولبا دولدا سوماليد اومدينا سوماليد مركا الحمد لله سوماليانا وتا دعوت كسو غودبيساي شركي إيجاتي مداي دعوتي كود بسيتري بلا يدو دعوتي كلا بدو إسعته وتهادنا دعوت كلا اللي جو كود بيه شركي إيجات وتساد وقت هاي وهو قامين يو مذوحينا هجبوتي مدامنا إسماعيل عمره قلي أيا إمي كهان بريزيدنت كشركة إيجات كأ مركا الحمد لله مذوحينا هسو محاكور هذا سميه قدي سميه قدي قاسي عذيكم كودين دونا أنا فكرة تيدا وان كديمن دونا عذيكم مرتي أهورتا gudigaasoo todoba qof ka kooban lix qof oo reer Jabuuti ah iyo qof maxaa ku raahdaa nikalo askari iyo general oo igaakeeso ka socda waa todobada qof gudidaasoo rapoor soo saartay rapoorkaasoo ee cilaaminayaan door qodob ee ku cilaaminayaan rapoorkaasoo maxaa ku raahdaa rapoorkaasoo in wasiirka warfaafahinta dawladda federaalka Soomaaliya Mr. Ismaan Dube uu ka hadlay oo shir jiraa'id ka qabtay halka ka sii wad wali faaraxo maxay kula tahay raporkaasi sidoo arkasa wixii ku jiraysay kula muuqata gudigu sidee ba saxba ahayd bal adigaan halka kugu soo celiyay walaalo een waa runta een reportkaas ama yaani warbixintaas ay soo diyaariyeen gudiga reer Jabuuti u badan oo waxay ku timid shirkii madaxda dhaxmaray madaxda eegad markay soo tagen Jabuuti waxaa lagu aansaday in gudi loo soo diro gudigaasna marka waxa kulay soo bandhigay yiraanaga tagayno gudi noqonayno dawladda Jabuuti ba oo ay ku kalsoonaayeen dawladda Kenya iyo dawladda Soomaaliya ba in ay ayadu macnaha gudi u dirto oo soo xaqiiqo raadin leeyahay marka dawladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer balad xawo waxay aad u sugeeyeen waliba gaar ahaan dadka reer balad xawo markii aan la hadlayay intaanan gudiga imaanin ba يعني ماشى عيدا وحيقاد أسوغيين ويسو دياريين إنه وفدقاس قابلان أو أي تصان وحجرو صح. لكن نسيب درو دولد الصوماليات قدقاس بحيقون كربتي هل وح إنه سميان دولد الصوماليات مر ما إنه سوغيينين إن معناها قدقو أنه نوع إحضو تاس أنه ما إنه سوغيين ما نرأى نربين صح. وحا دولد الصوماليات إيه ربتي in gudigu markuu meesha tago xaqiiqda uu soo arko xaqiiqda uu soo qoro intaas xaqiiqda meesha ka jirto oo dhulka taalo oo degmada balad xawo iyo Mandera iyo baadiyaha yaala in intay soo arkaan ay intaas uu soo sheegan intaas uma laga rabin dadka reer balad xawo waxa loo sheegay in wafti uu iimaanay way sugeeyeen xataa nasiib darro gudigi waxay tagen dhinaca Kenya oo Mandera bay tagen dadkii bay hatta Kenya hatta geen lamayna kulmin madaxdi dadka ay doorteen sida gudoomiyihii degmada gudoomiyihii gobolka parliamentarian iska dadka baarlamaanka ugu jira Kenya ee meesha ma ayna la kulmin military Kenya la kulmin diyaarad bay qaateen meesha ay marmareen kadibna markay intaas oo dhan wili waxaan ka filaynay in ay haba yeenana arkina anaga waxaan ka filayn inaan xaqiiqda un keenan laakiin sidaad aragtay nasiib darro waxa soo baxday
wax aan ku dhisneen wax la yiraahdo xaqiiqo dhanba oo runtii been la abaabulay un ah wixii meesha ka jirayba waxaan ahayn bayba warbixinta soo sheegtay sidaad aragteena dowladda soomaaliyeed gaashaankay ku dhufatay wayna diiday warbixintaas way diiday dadka reer belada xaawana aad ayay uga xumaadeen dadka soomaaliyeed oo dhan oo reer jabuuti iyo reer soomaaliya lehna kulli waa laga xumaaday sababtoo ah ma aha inaaban hanaloo exda annaga aan leenahay walaalaanahay noo exda maba ahaba waxa weeye war adiga buhtaan iyo been abuur ha samaynin xaqiiqdii la sheeg xaqiiqdii inayna sheegaan unbay ahayd meeshu ma aha meel oo hawd ah oo wax lagu kala qarin kara ma ah waa dhul bannaan gabadha ariga raacdo oo baadiyaha way taqaanaa meeshay nimankaas joogaan meesha ciidamada kenya ku ilaalinayeen wiilka yaroo kurayga ahoo xoolaha ku raaca meesha wuu garanayaa meeshay joogaan xataa dadka reer mandheeraba intay dhagaxyo qaateen dadka reer mandheera oo soomaalida oo ayay u sheegeen inay ka kacaan beerahooda iyo dhulkooda iyo xoolaha u daaqayeen oo meelihii lagu qarinaya marka wax sidaas isaga caddaa oo qorax soo baxday ah oo aan la qarin karin marka meesha xaaladda marka hadda jirta waxaa weeye in madaxweynihii dalka jabuuti anagu eed uma haysano anagu umad eed uma haysano dadka reer jabuuti waa dad walaalaheena waxaan eed u haysanaa ninka madaxweynaha ka ah ismaaciil cumar geele oo runtii aanan ka filaynin haddii xataa uu dhadhaxaad yahay waxba kama qabnayn haddii uu dhadhaxaad ka ahaan laha arrinta laakiin wuxuu caddaystay oo uu la saftay dowladdii kenya mana qaba inay igad xataa waxaas ka soo baxeen waxay ka soo baxeen madaxweyne ismaaciil cumar geele marka waxaan rajaynayaa inuu dib isugu noqdo oo walaaltinimada uu dib u eego ama hadduu walaaltinimada eegayn cadaaladda inuu eego waynu ku noqon doonaa taasi walaalo rajadiiyo recommendation kii waanad iyo taladaynu siinano adiga raboorkii waad akhrisatay amba waad dhegaysatay wasiirkii warfaafinta dowladda federaalk ee soomaaliya ciise dube maxaa see kula muuqatay horta awalan guddigani 7 qof bay ka koobnaayeen saan u sheegay 6 qof war heer jabuutiya adiga see kula muuqatay miyaane inay dhinac isku raaceen masaxbaa horta awalan su-aashaasaa kaa weydiinaya laba taaniin raboorka waxay ku soo qoreen oo qodobada soo taabsadeen ee soomaaliya ku dhaliilceynayaan ee dhinaca saarayaan maxaa ku dhahdaa dowladda kenya waxay tiri iyo si iyagu waxu arkayaan iyo waxay iyagu kusoo yidhaahdeen si wasiirka waan ini maqlayaa ido awowo soo geliya si fiican baan ini maqlayaa waan ogahay networkiga jabuuti inaana internetkiisu fiicneen aad iyo aad baan waan ka raali gelinaynaa ummaddana daawanaysana waan ka raali gelinaynaa raboorkii waan adeera soconnay marka weli ayaa noo macnaynayay isagu fikraddiisa ka dhiibanaya raboorkiisa dowladda federaalk ee soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan se u arkayaan se waxay filing ee dareenka yeesheen se uga xumaadeen sida maaragtay ee u fahmeen ina dowladdama oo oranayo ummadda reer jabuuti weliyo taa anigaa kaa shaafinaya anoo magaca ummadda reer jabuuti ku hadlaya ummadda reer jabuuti raboorka raali kama ah kumana raacsaneen fikrada madaxweynaha ismaaciil cumar geele waa madaxweynaha ismaaciil cumar geele iyo 6 qof ee la shaqaysta ayuunba raboorka mas-uuliyaddeeda dhabarka loo saaraya anigoo ku hadlaya magaca ummadda reer jabuuti magaca bahda sahan tv
waxaan leeyahay af mara horta awalan alf mara ummada Soomaaliyeed ee walaalahaaya waan in raali gelinayna apology baan in siinayna madaxa loo saaratiin anagu raport ka marnaba raali kamaynihin adeero Umar Cilmi maxaad ku dari leed raport ki baan u soconaa tu raport kaasi adeero kula muuqda maxaad ku biirin leed fikradayda iyo fikrada wal u sheegay wax weeye saynow hadalku aad u iga googo ay hadalkaagu iyo hagaagu ma maqlayo hay waxaan maqlayay dad intee hore aad ka hadlayseen waan hagaag baan u maqlayay wasiirku waxay uu yiri iyo la arimaha maaragtay iyo la waaragtay raporki ay keenen raga reer meesha tagay raporki ay keenen raporkaas oo waxaan galabtana waxaan maqlayay intaanan raboorka gelin galabtana waxaan maqlayay Jabuuti arrintaa way ka jawaabtay oo dhaxdhaxaad saddex dhaxaad aan wax u soo sameeyney bay yidhaahdeen baad maqlay marka waxa weeji de raboorkan ku joogi imika raboorkaasu ma ahayn raboor la waraystay dadkii Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed loo tigay oo dhibaatadii jirtay la ogaaday oo dhinacii Soomaalida inta la tagay sidii uu weli lahaa adeer kamaradda loo soo jeedso kamaradda dhinac baad kaga jeeda anaga wax ka sax imika taasan tahay imika ku arkay adeer markii hore gees baan ka arkay sax ko halka uu ku socdo dadkii Soomaaliyeed la waraystay oo dadkii dhibaatadu ay gaadhay ee wax tabanayay ee ashkatoodi in loo tago oo la ogaado oo la waraysto oo sida ay waxyihiin de loo dhaadhaco iyay ahayd sidii aan anagu hamee ki dhaweydeen hadlaynayba ka niri arrintaas waxa weeye arrintaasu arrin raggaasu meesha tagay ay wateen maahin way tageen meesha amar baana la siiyay amar bay haysteen amarkii ay haysteen unbay fudiyeen raggaasu amarkaas oo ah waxa ay soo qoreen oo lagaga amray halkan oo Ismaaciil Umar ku amray wixii uu yidhi uun bay soo qoreen oo isagii bayna ku soo celiyeen oo u keeneen wax maaragtay iigaad ka socday iyo wax maaragtay xilla intisaaray oo Soomaali iyo Kenya warbal sideeba ugu habboon oo u dhexdhexaadina la yidhi ma ahayn wixii la faray bay raggaas u keeneen anigu sida aan qabo walaalkay ninka weliya anadeerka ay wuxuu siduu doono isagu ha u arko laakiin anigu waxaan u arkayaa raggaasu tala iyay ku tageen waxaa sidaa u soo sameeyaa la yidhi wixiina way soo sameeyeen oo way keeneen sax welina saad sheegtay adeero unbuu arkayaa weliyo in yaroo seero kooban adeero dhagahaaga ha ku maqlo siaad u arkay si raboorka waa ka xabkii noogu soo noqday maasha Umar soo sheegay weeye ma ahayn waxaas wax ma aragtay ay dad guddi ah oo aqoonyahanna ah oo diplomaasiyiin ah intay meesha tageen ay soo qoreen horta markii ugu horeysaba markii laba qof isqabato caadiyan oo qofba soo dacwooday qofka soo dacwooday weeye qofka in la wareysto ay tahayba markii horeba markii dawladda Soomaaliyeed ayada dacwootay oo ka dacwooday dawladda Kenya wixii looga dacwoodana waxay ahayd war dawladda Kenya ciidan bay soo abuleysa xire jirto hebel magaci baa la garanayaa ninka ay ciidan ku abuleyso meesha ay ku ilaalinaysay Banyoli baa la dhahaa waa la yaqaanaa wixii dhan baa yaa la hor dhigay igad marka waxay ahayd marka gudigu markay yimaadaanba in ay ka bilaabaan inay wareystaan dadkii soo dacwooday oo ugu horeysa dawladda Soomaaliya oo xamar fadhiday oo ay ku xigaan dadkii meesha ay wax ka dhacayaan ba joogayba oo wax walba tusi laha oo meesha wax yaalaan ba tusi laha meena u tagin midda marka runtii yaani qalbi jabka ah oo wax laga xumaado ah waxa way taas waay maba anagu ma aan dhihin dadaxaad yaan la noqon anagu waxaan rabnaa in dadaxaad ayadoo leeyahay xaqiiqda la sheego xaqiiqda marka way soo bixi lahayd hadii labada dhinacba la wareysan lahaa hatta yani hadii hata wuxuu rabaa Isaaciil ha qorto laakiin haduu labada dhinac ma intuu horta hal la taga yiraado waxba ahaan leh marka runtii waxaas anagu report ma dhahayno laakiin waxaan kala waxaan u aragnay muamare ahayd waxay shirqool bay ahayd sababtoo ah maalinta oo report ka soo baxayso waa maalinta weerarku u dhacay waxaa lagu talagalay
oo aanan ilaahi tiisa ahayn laakiin ay ku talagaleen inay meesha qabsadaan markay qabsadaan ay warbixintu soo baxdo oo marka la yiraahdo meeshii de anagaaba joognaba marka waxba ma jiraan ba kan iyo waxba ma joogan ba anaga oo nimankii dabadhilifka ayo meesha yaacay ay meesha qabsadaan laakiin ilaahi kama dhigin taas marka ilaahi makrigoodii buu ku gudiyay marka warbixintii soo baxday oo beenta ahayd waxa ka sii daray markii nimankii been lagu yiri oo la iska dhiciyay marka kashifka halkaas weeye marka runtii aad baan uga xunahay mana aha wax ku cusub deegaankaas asaga ah sheekh cumar kulli uu garanayaa waa nin soo halgamay deegaanka beled xaa waa saddex geesood waa xuduud saddex geesood ah marna ethoobiya ayaa colaad ku hayso marna kenya weligeedna saasay ahayd weligeedna saasay ahaan doontaa intay soomaali jirto marka waxaa uu nalaga rabaa haddaan soomaali nahay in aanan taariikhdanada iloobin geeska afrika dadka soomaaliyeed dhulka ugu weyn ayagaa iska leh badda ugu weyn ayagaa iska leh waxana lagu haystana waa intaas marka waa in yacni haddii uu mid annaga nagamida sida cismaaciil cumar geele iyo midka ay kenyaatigu isticmaalayaan ay yimaadaan oo ay cadow gadaasha kasoo istaagaan weligood saasay ahaayeen waana la iska dhicin marka ani waxaan ku kalsoonahay dadkeenna diinteenna iyo dadnimadanada awowayaash geeska afrika inaan badda annaga ka deganaano afrikaanka kalena uuna ka deganaanin ma aha wax iska yimid awowayaasheen ilaahiga ay baryeen iyo kartidoodii bay ku timid waa inaan annagana dhaxalna taas sida sheekh cumar waanaan sheekh cumar ka dhaxalno halgankiisi oon halkaa kasii wadna insha allah intaasuma ku dagla masha allah aad iyo aad walaalo weli aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adeerana aad iyo aad baan kaaga uga mahad celinayaa saad u sheegtay walaalo awalan horta raboorkan ma haddii aan ku noqono horta saad u sheegtay raboorba maaha waayo raboorka waxaweye saad u sheegtay qofka dacwadda soo qortay ayaa horta awalan lagu haleeyaa imika inaga waddankeena kanadaynu joognaa labadeenuba haddaad askarta u yeeratid askartu qofka dacwadda qortay ee askarta ugu hor yeedhay ayuu horta valuga siinayaa uu wareysanaya markaasuu qofkii dhibanaa qofkii laga dacwoonaya uu tegaya oranaya qofkaasa kaasoo dacwooday awalan taasay ahayd inay guddigani tagaan marka horeba soomaaliya ee tagaan ee dowladda soomaaliya la kulmaan maxaa ku dhahdaa ee ka tagaan xamar ee waftiga ee raacaan dowladda soomaaliya u diyaarisay ee u tagaan waftigii diyaarka uu ahaa ee reshinka ahaa ee magaalada ahaa haddee gado tahay iyo haddee beled xaawo tahay magaalada beled xaawa inay dadkaa dhibanaha ee soo arkaan iyo wixii dhacay ee tagaan midda kale marka madheere tegeen way naga xuduudka tustay waa qartu qar waa lestaa 100 kilomitr bay isku jirtaa labada qar adigii aad ugu sheegay boqol mitr bay isku jirtaa adigii ii sheegay milixdaba in la kala qaato labada dhinacba dad soomaaliyeed unbaa wada degan xitaa milixday kala qaadan karayaan markaa seftigoogii maadaama dowladda soomaaliya ee diyaar u ahayd inay sugto maadaama loo diyaariyo rishinkii in maxaa ku dhahda gobolka maxaan ku dhahdaa gado mas-uuliyiintiisii maadaama loo diyaariyey magaalada in beled xaawo mas-uuliyiintoodii maadaama shacabkii ummaddii soomaaliyeed meesha deganaa diyaar u ahaayeen inay tagaan bahel xaqiiqada soo eegaan andan marka dambena u tallaabaan qaybta mandheera iyo dowladda kenya dacwaddeeda awalan taabay ahayd talabaad in waxba qaladaba marka horeba laba safiir oo labada waddan ee dacwadda isku haystaa kala fadhiya inagu waynu garananaa waad baratay moogtaa cilmiga maxaa ku dhahdaa weliyo walaalo anna waan bartay cilmiga inaygu filan master degree waan gaadhay waa conflict of interest baaba la yidhaahdaa waddan safiir uu joogo oo waddankaasi dacwadda uu dhigtay diblomaasiyadeeda ka hor imanasaaba in maxaa ku dhahda safiirka waddanka degani inuu haddana maxaa ku dhahda resolution teamkii conflictka in salxinaysay ee guddigii dhexdhexaadinta in lagu daraba horta taasaaba qaladaba anugu ma garanaya labada nin ee safiirada se ka noqotay labadooduba aqoon baan u leeyahay waa laba nin oo tacliile labadooduba haddana waxaad arkaysaa inay siyaasadda ismaaciil cumar meel ay ka janjeedho xitaa dadkii wax fahansanaa ayaa jaahil ku ag noqonaya isagii waayo qofka jaahilka markaad la joogtid jaahil baad noqonaysaa ma ogtahay waa halkii wasiirka aad baan uga helay maxaa ku dhahdaa cismaan dube uu kusoo haga qaatay joog buu ka dhigay ma ogtahay
If you act, if you are with an elephant, bully, you act like an elephant, you'll be an elephant at the end. Now, I'm not the of Jahil of the Ayuga Jedi, so add the Adna one Ura Sana Picarta Siruti, and how had that come Mascado in a Cuba the way and co. Talabata said had a Kerawalalo, Commission Markad, Brahmane, Egad Bata, Egad Ka. Djibouti iyo Kenya iyo Soomaaliya qoraata ma aha Djibouti iyo Kenya Soomaaliya waa labada wadan Kenya Soomaaliya waa labada wadan ee dacwadii soo kala dhigtay ee isku haysta dhibaato dhaxtaalo Djibouti waa wadanka igad ee fadhido waxa weeyaan Ismaaciil Umar waa markaa ahaan waa madaxweynaha igadka sanad kala badan sanadood ee loo xilsaaray laakiin saddexda wadan kala gareebo todo afar wadan oo kale ayaa jira oo Ethiopia ah oo Eritrea ah iyo laba oo Uganda ah or Sudan, shan wadan oo kale maxaan oranay afar Sudan iyo South Sudan oo ku soo biirtay awe shanti wadan ee kale ma la waayay dad tacliin leh oo igad ku jira oo shirka kamida oo committee igad kamida oo wadanadaasi matala oo hal hal laga soo qaatay to be fair marka halkaas aad ka arkaysa gudiga marka hore waa fair aan ahayn oo cadaalad ku saleysan oo cadaalad loo dhigin oo Ismaaciil Umar lix qof oo xaq leeysa ma afarta nin askariga ku jira waa lix nin oo generaladiisa hal general ba ku fiicna hal general ba ku fiicna si generalka kale ee maxaan ku dhahdaa isaguna igadka ka socda iyo hal general oo reer Djibouti ayaa ku fiicna oo dhaxbaxadin oo isagu danin maxaa ku dhahdaa matali karaa dawladda Djibouti inta kalena in ummada kale loo qaybiyo baahad taasi waa taasi marka qaladaad badan baa ku jira marka gudiga markii horeba madaxaygu qaldan yahay qoraalkayga iyo waxay soo saarayaan maxabad ka sugeysan ba ayaan anigu leeyahay in aqliga sariimkaana in la siinayo inaan diino waxaas inaanu rapoor ahayn rapoor dhinac u jajeersan oo biyaysayaba la yidhaahdaa oo maxaa ku raad in partiala oo dhinac qolana dhinac saaray dhinacii kale qolada dacwada soo qoratayna waxba aan laga soo qaadin wax ogiyo dhanba baaba laga soo qaaday iyo waxaan jirin iyo wax bari hore la isku hayso kale aad iyo aad baan nagu xumahay adeerana hadalka ku soo celinaya waa tafaasiil uu beegaa intaasi rapoorka adeero saad u sheegtay iyo gudiga saan u dhigay iyo rapoorka saan u dhigay adna waad ogtahay Ismaaciil Cumar wuxuu yahay ana waanugu waan ka soo jeedaa wadanka Djibouti waan ku dhashay intaan ku soo rakaaday talada RPP iyo Ismaaciil Cumar fikirkiisa iyo si u dhaqmay iyo hoggaanka wuxuu waday waxa ka hoos shaqeeyo dhanba waa wada fahmisanahay ma marka hore adeer marka hore miyaana qalad ahayn in lix qof oo reer Djibouti iyadoo iga todoba wadan ee tahay marka horeba in todoba lix qof laga dhigo oo Ismaaciil marka lixda qof isoo dad iska sii dirto wuxuu doonayay inuu soo celinayo miyaana ku leeyahay adeero waa run weeyaan waxa meesha waxa weeye waxaan de igaadka la leeyahay baba iska wax wada habsana ah horta oo meeshaas waxaan u malaynayaa de way Suudaan iyo Ethiopia is haystay Ethiopia iyo Suudaan kisuka is haystay Eritrea iyo Djibouti waa waan is haysanale Soomaaliya iyo Kenya wax is wada sunan weeyaan oo maaragtay is wada haysta iyo horta meesha yaala maadaama ay is wada haystaan oo ma ahaynba in maaragtay la yidhaahdo guddi imika labada reer dowladood kala dhex gali kara in imika yacni haddii la sameynayana sidaa aad sheegaysaa laakiin xaaladdu waxa weeye fursadu Ismaaciil Cumar doonayay unba wuxuu helay isagaana weydiistay baa laga yaabaa dowladaha oo yidhi warba anaa ku filanno aanuda kala dhex galaya isna fursadu doonayay bay ahayd oo maantay maadaama Itoobiyana isbeddel ka dhacay oo isbeddelka Itoobiya ka dhacay ku isaga maaragtay xaggiisa wax weyn hayno oo ka cabaqayo ee Soomaaliyana ay halka joogto Eritreana la ishaysto wuxuu doonayay meel kale oo badalkii Itoobiya u gashay Itoobiya nuqta aan jiray oo ninkani waxyaabo badan la lahaa meel badalkii u gashay doonayay Kenya waxaan u raacaya ee uu u samaysanayo waxa weeye fursad uu halkaas meel uu maaragtay wixii Itoobiya ay u haysay iyo wixii Itoobiya nadaam wixii yaalay meel cusub oo uu degay iyo doonaya sidaa darteed muu iigaadka balahadeed
ما قرنا يوحى أي كان نقطة سدى أي كان نقطة جيبوتي ماشى قال أن أويرهدين حتى إن أي أجان به يجات ويرهدين جيبوتي وضد صومالي هو صومالي أي أو حنا يام بمن إن أي يره إن أي يرهدان به أديك الله فكر أيوه سدى ونعكسن إن حق قبل لا يجان هدوم الله صومالي أنا على يده وح ويندي كل كهرباء جود جري ما خلناها سدى وجود جري جودي أتاك لويري سدى ما قرنا إسا خلنا باي أهاي ده إمكا ما هبا ده تي صومالي ما يهينو ويهيلين يالا لهاي ما يهيلين سالك أي مريا وانا أركينا أو كما شاكين كرنو يعني وحاني إنه وح مال ضد ماركت مسؤولينه هو ماركت وح يسوس من جد إنه ناهي بركة أنا ورجع شد هراي وأنا أقول معنا أنا نيو أمر بالسيء أمر كيهم بين فمين وح أي لقوا يري سوس من جد ويسوس من جد ويسوس من جد بركة وح ويا أفريقيا ذني ماذا حيس ولا حيس ده وح ويا وح كسب حيوان أركي نادت سومالي وطلقوه يدتكو قصدي أي ماركت أي أحد في ذل هايين جديد أي أورن لهايين ونجد جوك سدى عندي ده خلاص كان شيء عندي كل قرارة وفراه كل جزء أي نجد جوك سدى أورن لهايين أم باي سمعين أيان أوان أرجناد ده ماش كل نمد الله جي إيه جي هدا يوحو تري ويان أي أورن لهايين ور هو مقرنا إسا أي نك أحدا هدا يوحو تري ويان لكن مكويل والله جا أحدا ee xashadaasuna anigu gudigaas ma aha waxa wadiya waa ninka madaxweynaha weeyaan waxa xashada wada waxa uu wadana waa waxyaabaha aan sheegay dad kale oo isugu geeyay ay jirto oo meel uu ku socdo taa darteed muna waxa uu sameeynaa aad badan rooma santahay in alxamdulillaah waxa ku sii socda wali iyo sameeyay maqal sidoo walaal haa waa kuma la sifaa ما شاء الله سو أدرى وش هاي إن أبناء وات كده فتح عرب كولا را إن سومالي دولة سومالي يوم دولة سومالي مين اللي هي بقى أنا كنا واحد إسماعيل عمر يقدي وسمية واحد دون إن حقيقة إن كهذا لكن مع الأسف زير موضة أي أودعي ودي أتليس واحد قرحة من هذا ملها إنتو سومالي كيس ككورو جيو وبابا كسرد جيو دعوة ده إنه ملها بركة هربوا وكعب صدى سأنا جلطة أقل جسدي بودي جيو وقف كله ودرو ويراد على المسؤولية ما قاله ودك أم بتر احترو أم ب ده سوى البوي دع كرس لكن مرة وربو على كوك رح بنا ودك ولا الكاية أو قرب كاسوية أو حق عدا أذو يحن لكن حقه قد تقصي إيه وحقي أم بدون دولة الصومالية ما دام دعوة كنا الدكتين عالم كالدكتين إن تنا ده يقدكو أنت أنا يوني أفريقيا يوني كلوسي تبين إن حقه قلصي يون أصيف رهانات لابد إن نعبر الله إيه halka tahqiiqa laga hadlo laakiin anagu waanu ogeyn waliyo adeerana uu ku qofin gareen umada reer Jabuuti way ogeyd tan iyo burburkii Soomaaliya inaanu Ismaaciil Cumar Soomaaliya mar nabadteedu ku jirin in uu isagu asaasi ugu horeeyay shirkiga carta 4.5 ka keenay uu isagu mar walba tribin walba adduunkiisa soo taaga uu yiraahdo Soomaaliyan u daneenay laakiin isaga dad u gaara oran maayo umada Jabuuti u gaara way isaga dantiisa un weeyaan anuu ma maleeyno umada Jabuuti inuu xuq qabtay in isaga dad u gaara uu ku awr kacsanayay keeska reer Soomaa umada Soomaaliyeed iyo wadanka Soomaaliya laakiin macalas waxa yimidayde waxa ka hor yimidayde libaax ba ka hor yimidayde isagu libaax bis ku haystay laakiin libaax ba ka hor yimidayde oo ka dhalinyar oo ka aqoon badan oo ka siyaasadeysan oo maanta meel kasta dr bilha gooray iyo rag la wada shaqeynayo dhan dad ka daayo ka tacaliisan oo faasir qabiyada adduunka si u socoto siyaasada adduunka oo wadankoodi khayraadkiisi iyo xuduudihiisi iyo hawadiisi iyo maaliyadiisi walba daraba inay soo ceshadaan oo kontrolka ay haystaan iyagu oo meesha Soomaaliya decisionka Soomaaliya ee Soomaaliya ka soo baxdo eeg wada kale inaan ka soo bixin oo xitaa TPLF tii qoladii joogtay waa ku dibadda iskaga saaray meel kasta waa ku ka yiraahda dawladda Soomaaliya way taageertay waxay way dhisatay anaga u joogna arintayda ka hadlana marka ma kula tahay anagu waa noogay reer Jabuuti reer inaanu Ismaaciil Cumar Soomaaliya mana badanteeda wadini in iniga maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay hotel Soomaaliya aragta
إسماعيل عمر حقيقة دي صرتا ريل فيسكيس إنا إني صباح دي وفهمتان مانتا واليوم حياة كلتا أدقا ساسي مانتا رير صومالي مؤودة فهمين مسؤولي قاربة دود كجتلا شكي كجتلا يوها يستا إسماعيل عمر إنو دنتو دا كشقين أيو دنتا صوماليا دنتو دا مركان لي دنتا دنكا صومالي دنكا صومالي دنكا صومالي إنو كشقين أيو أدان كودي كودي ولا السواش أدان كو سعيدي وارون أنا قو حنكمل دنتك أو weli go markii ismaaciil dadka saaxiibada oo reer jabuuti ay dhahan ismaaciil dan soomaalidmo wada mad ka joogtaan waxaan ku jirnay een war haduuna hata wadina aan asaga noo dhaama kuwa kale ee noo daayay mid kale een muxuu aha marka runtii waa run haddana aniga waxaan rabaa dadka inay kala saaraan labo dadka soomaaliyeed way noo kala baxsan tahay dadka reer jabuuti iyo ismaaciil umar geel way noo kala baxsan yihiin marka ismaaciil umar geel nin waxa weeye hatta hada arintan hadu sameeyay ay dan ugu jirta dadka reer jabuuti waxay ahaan lahayd oo dan ma la yaqaan feere dadka soomaaliyeed dibkan haysto waxa weeye een oo waligeedna nalala hortagna waxa weeye in garbaduub lagu hayo dadka soomaaliyeed bal rawa marka garbaduubki ba asaga loo soo diibay waligeesna uu hayay oo wana maleenaya inuu garanayo hata ama uu yaani marka ugu dambeeyay qofka bini'aadanka waxa la yiraahdaa waari meesle warha ka har warha ka har na marka yaacne hadu warka ka haray uu noqday dadkaaga in aad cuntid oo aad yaacne dadkaadi baabi isid hadaan dad reer jabuuti waan ogahay dibka ka jiro inuu dibka jiro maanta ma aheyn waxa ahayd inay meesha saato meel janna oo umada dhan ku noolaato oo waliba Soomaalida kala dhan ay ku noolaato iska wada reer jabuuti marka inuu waxyaalaha sameeyo waa Ismaaciil Umar Geel anaga waa noo kala baxsan ma ah reer Jabuuti waxa asa sameeyay waa Ismaaciil Umar Geel Ismaaciil Umar Geelna sida kaliya ku fasir karo markaan siiyo benefit wadad wax leeyahay ama markaan ogolaado inuu just undan una jirto wado danta kaliya uu wato waxa weey digtay inuu dictatorkaas ahaado raba wuxuu waxa uu cuntamila in Soomaaliya dimuqraadiyad ka istaagto adiyad mar mahayl aad Soomaali dimuqraadiyadeeda istaagto Muqdisho iyo Hargeysa iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo xorta ah marka laga soo tago Jabuuti oo waa dhulkaas weyn waxay noqonayaan hooyo u noqonayaan reer Jabuuti reer Soomaali Galbeed reer NFD iyo hadda adduunka kale oo dhan deganahayba marka taasa Ismaaciil Umar Geel vision dheer oo ma muuqdo waxa uu muuqdo in talada seed ku sii haysataa marka waxa isleeyahay hadaan asxaan u sameeyo wuxuu ka waxa la rabaa in garbaduub loo hayo dadka Soomaaliyeed sababtoo ah doorasho hadda ku soo socda Soomaaliya deedo shaar rabta in la ka dhacdo hadii marka dagaal iyo balaayo la galiyo wixii ba kala daadanayo ila waxaanahay dad oo hadda soo kabanayo marka waxa la rabaa hadda u fiirso Ismaaciil Umar Geel la xaq iyadig waxa international kuwa amisom la dhahay kuwa la dhahay UN oo dalka Soomaaliya joogo wili ma aragteen hal group ama hal koox ama UN ka ahaadeen ama amisom ha ahaadeen oo dhahayo meeshan dib ba ka dhacay ma jirto waxa ugu soo dhawa ninka haysto African Union ka oo Twitterkiisa ku soo qoray yaani Soomaaliya iyo Kenya hadda miyeeno rabshada yaani ha iska joojiyeen yaani xiisada hoos ha u dhigeen oo garanaayo in labada wadan sayaan waa ninka kaliya ka hadlay wali ma arkay ninka UN ka ka hadlayo dibkii meesha ka dhacay oo hata soo hadal qaaday marka Ismaaciil wuxuu ku jiraa kartelkas ama dadkas kooxdaas ugu dhex kamid yahay dadka Soomaaliyeed ee Jabuutina shaqo kuma laha waxas adiga ma kula tahay Ismaaciil Umar inuu nasiixada wali u nasiixiyay inay sax tahay misaa si fiican baad u taqaanaa Ismaaciil Umar maxaa ku kalifay muxuu uga jeedaa
ما فشلان إلهي بقى فشلين ونوغن بك ورور الصوماليين أنو دنو قبيني ونساحة وقبيني ما حيكراتي ما فشلان ده حق ربانيا كقصة عطي مشابوك ربانيا ولذا هذا هذا الكوكو سعلي سينا وير سوغا عروس هذا الكاغا انت اقود ما يسئي ما مغلين ما محوقا جيدا ويا سوما او جيدا عاد يا عاد صح وطا وعوي سينا وي وها ذاتك ميانا كدير ونبا وضياشي هردد وحد الله خضم من العيانو اي وحبو ونبا ايدي الهي إلا قبرتان هوس جوب نبرو أفك إلهي إلا قبرتان هوس جوب نبرو محادي السيدات كو قرتان بالي إلهي أفكيسة وحي حنوم بعد اللقاء بينا وحي وناكس كل قادو بينا إلهي واد تفكان نبو وإلهي أفكيسي واد تعداد وحي حما يسكدن صح مركا وحاوي ما يقولون لك ان يكون كاميرادا marka waxa weeye labada qodob mid waxa weeye dawlad Soomaaliyeed oo fiican oo halka ka dhisanta oo oo meel ku socota marba Ismaaciil Umar mid kale waxa weeye Kenya hadda ka hor Djibouti xidid ma lahayn Ismaaciil Umarna xidid ma lahayn sidii haddeeran laha wa wax jidid ba jira adduunada imika waad ogtaho wixii dhulalka loola ka jiray ma inta badan ma jirto meelaha nideed Itoobiya oo halkii hore iyo xas oo ahayd oo wax lagu guri jiray xaski Itoobiyana walaal buu ku jiray oo lama dhex joogi karo oo wax lagu ma wixii la dhex geeyay way ku dhex gumanayaan horena si looga yaba lalaya marka waxa weeye waa xas dambe waxa uu ninkii doonaya Kenya xas buu ka doonaya af Soomaaliga ninkii garanaya xaska uu garani xas buu ka doonaya Ismaaciil Umar Kenya oo waa xas jidid oo inuu maaragtay oo wax ku gura uu rabo iyo Kenya ka dhex doonaya waxa Soomaalidu u dhibaateeyayna waa labada shay weeye صح ما شاء الله ادي اد بعض ما صتي عذيره وحنا نصيب درعا انو سا انو اسماعيل عمر قال حس كدخ دون دونا كينيا وكو عاد فرو سو وزيركي ان مخاكر هذا اسمان دبه او شيغي ولالكي سي وينا و خيرانغا جيبوتي وا ولالكيغي ياريت ماركا ان ولالكي سي وينا كو عاد فرو او هلكا كو سو غلاي او سو عاويي او لا سو هلغميتن يا هلغنكي او حريده جيب xuriyadda jamhuuriyadda Djibouti adu ma khatiyad ka kacsay in maxaa ku dhahda si Soomaali ino soo taageertay in ma soo martay iyo maxaa ku la wareeray lagu qaaday wariyuhii dadka Soomaali marka aad iyo aad baan nasiib daraa in la soo koosto waxa shisha oo diin af iyo mid walba oo ka raay at least haduuna haqti in dhaxdi hada uu baa adi adban lagu xumaray taas umariyo waxa ku dhacay dadisi aqoontiisii gabneed oo halka halka geysay oo doonaysa umada reer Djibouti sida jeelka furan ugu hayo doonaya in umada Soomaaliyeed ee jeel furan ugu hayo laakiin dib macalisa oo uu taa shacab ku gaar ku
inu wax adaadiyo inu wax xiro inu wax wad ogtahay in ay yaro dhalinyaro Fuad Yusuf Cali la yiraahdo inu jeel nagaga jiro oo jeel nacam subhanaka ya cadiim ah inu intaas oo halgamaayo u dhibaatay adeeraha ugu horeeyo ku yareey ku weynba maxaa ku raada wadanka uu xaroyto qaar ee ka jirin u dadka reer Djibouti dadu jeel open prison in prison ay yiraahdaan gaaladu jeel madax furan ya sida gantana Guantanamo dabalka laga qaaday oo ku hayso xagga dhaqaalaha xagga caafimaadka xagga wax walba oo aad u cadaadiyo umada reer Djibouti habeen hore inuu sheekaysanayna waxaad igu tiri waxaad ii soo qaaday tilmaam ah gada waad igu tiri waa 8,700 ha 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 marka waxaad ugu tiri ma wuxuu maamuli kari laayahay aba dhirkin kari laayahay aba nolol sharaf leh oo tayo leh oo caafimaad dhaqtar wax walba leh uu siin kari laayahay ugu tiri magado ayuu hagaagin siin kari laayahay markaasaan ku wari wallahi waa wa fajaco maan ogeyn gadan aan ugu maqano runti Soomaaliya iyo maxaa ku raada iyo dadka degan iyo intee tahay marka waaba naxo marka gado ku tilmaamtay waan qoso waxaan magado aanu la midnahay waxaan ku raada waanu khalas baaba baanu nahay baa ku ri waliyo marka waa madaxweynaha umada gado inta ku nooli ee shacabka Soomaaliyeed ee gado ku nool maamuli kari waayay ee maalin walba cadaadinay maalin walba dhibaateen ee dhibta u geysanaya ee wax ka badan muxuu maamuli kariya oo waliba doonaya inuu mashanaad aan kugu dare uu ku sii socdo oo loo doorto taasina anagu reer Djibouti waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa inagu filan dhibaato waan qaadnay in kala ma qaadi karno marka su'aashaydii aanu soo noqdo walaalo adoo og diktatorka ficilkiisa ma u maleysaa in doorkii dhaweeto ee shirkii asmara ee ku kulmeen adeerna uu soo dalqaaday Ethiopia madaxweynaha in Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Ministerka Abi Ahmed Ethiopia iyo maxaan ku raadaa si Ethiopia u caawisay in Eritrea loo soo celiyo oo ka saar oo meel soo celiyo qofkii Ismaaciil Umar Soomaaliya waa meel yani cadaw badan ku soo duulay oo dhibaato ayaa wariyo tusku ma qaray walaal street ma aha marka waa meel wax yar isugu yahay wax yar waa maybe waxa waa dhagaha balki inaan gashado waaye meema qasha we have a problem of network hada meema qalesa Halo. Ma xaqiiqda aniga xaqiiqda ugu socdaa? Meema qashaa. Wuri baa iga qay. Adeero. Wali intu ino soo noqon hadii. Hadii ma qashaa. Si soo shaan ku wadi wani wana adiga ku dinay. Adeer ma kloota ma mar iyo in dawladda Soomaaliya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo argoosho ka tahay oo soo saaray Ethiopia wax jiri ma ka fursad baad u Soomaaliya 4 sanadood ee uu Mikay joogay waxyaabo badan baa isbedelay yaani dhanac kasta ha ahaato waxyaabo badan baa isbedelay Soomaaliya nidaam dawladeed baa soo noqday habkii dawladnimada ee ay dawladuhu u soconayeen bay u socotaa dhinac dhaqaale dhina ciidan siyaasadii yani dhinac kastaba dowlad ba Soomaaliya ka dhalatay socota
oo muuqata oo hadday afar sannadood oo kale sii jirto isku taagaysa lugaheeba oon haddeed cidba aan u baahanaynin ayaa soomaaliya ka jirta oo bilaabantay. Marka waxa weeye 20 sannadood buu joogaa, 4 sannadood halkii dowladdii burburtay ee Soomaaliya ee dhan walba ka burburtay halkuu soo gaadh ay soo gaadhay iyo arkayaa. Dee waxa weeyin waa wax kale dee ma samayn karo, wax uu haddeed qaban karo oo maaragtay ma jiro oo gacantiisii way gubato dowladnimadii iyo dadkii iyo nidaamkii Jibuuti oo dhani gacantiisay ku gubatay. Wax kale oo uu samayn kari ma jiro e taniyayna dhaqaaqini tani burburi buu leeyahay, ninna kama qarsoona taas. Marka waxa weeyaan wax Soomaaliya uu Ismaaciil u burburinaye taas weeyaan, oo inayna dhaqaaqin yacni way burburtay buu lahaay oo 20 sannadood uu meesha joogay iyuu lahaa maalin iyo dib buu u hayay maalin walba si aynan u dhaqaaqin ayna tallaabo u qaadin buu dib u hayay. Way dee socon weydasiyo waa laga goostay oo way dhaqaaqday. Marka iminka siday u dhaqaaqdaa weeyaan dagaalkani iminka uu ku hayay ee shufurmaajo galabta waxaan maqlaysaynaba inaad aragteen mooyaane sirdoonka reer yurub ayaa soo saaray inay kakini iyo Ismaaciil Cumar ku heshiiyeen furmaajo siday meesha uga saari lahaayeen dowladda Soomaalida madax uga ahaan furmaajo iyay soo saareen. Marka ujeedadu waxa weeyaan Soomaaliya iyayna weeyaan Kenya burburiya weeyaan furmaajo dartii. Waa sax weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adeer jawaabtaada, waan ku qanacsanahay ana saasoo kale aan u aaminsanahay. Laakiin dad badan oo rejuuti ayaa qoranaya maxaad ugu soo baxaysaa Soomaaliya ayaamahan dambe inagaba kibrigii saa farmaasha inaga raacay aabla Itoobiyaga amba Eritrea. Marka aad baan runtii waa siduu adeer Cumar u sheegay wax isku xiran ma aha arrinta Eritrea ka dhacday oo iyo isbahaysiga ay sameynayeen Abi iyo maartay Abowareki iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya bishankiisu waxa weeye inuu gobolku noqdo gobol nabad ah, oo maxaa yeelay dadka ugu badan oo ka faa'iideysanaya waa dadka Soomaaliyeed. Haddaad u fiirsatid waxa weeye xuduudaha dhammaan geeska Afrika ku yaallo, South Sudan marka kasoo bilowdo Sudan, Kenya iyo Uganda, Soomaaliya, Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya, Djibouti, dad Soomaaliyeed baa xuduudaha dhanka ganacsada oo xuduudka fadhiyaba, oo yacni dadka Soomaaliyeed baa ugu yaa ka faa'iideysan karo oo ugu awood badan xagga yacni firfircoonida. Marka taas buu ka shaqeynayay. Mana umalaynaya Ismaaciil inuu arrintaas ka xanaaqsan yahay, waa siduu Sheekh Cumar sheegay, waxaa loo tashaday dadka Soomaaliyeed. Marka hana iloobin Kenya iyo Ismaaciilba, Ismaaciil iyo Uhuru labadaba dad kala gadaal ka taagan oo ajnabi kala ah, oo yacni aan hadda magacaabaynin, laakiin ayaa jiro oo ayaguna ay ka go'an tahay in wax kasta oo Soomaaliya burburka Soomaaliya inuu yacni aynan noolaanin aynan dhimanin yacni iska socda dee sababtoo ah dowladda Kenya waxaa la yiraahdaa ciidanka AMISOM bay ka mid tahay. Bal adi u fiirsa aray logican, yacni logic caqliga wax uu shaqeynaya si uu shaqeynaya caqliga meeshan yaal. Niman waxaa jiro argagixisa ah oo la yaqaano Al-Shabaab la yiraahdo, oo gobolka dhan dagaalka wada Soomaaliya ugu badan tahay meesha ay dhibaatada ku hayaan, oo weliba gobolkaas gada ee meelaha ugu dhibaatada badan ay dhibaatada ku hayaan tahay, oo NFD ay tahay meelaha ugu badan dhibaatada ku hayaan. Ciidanka Kenya waxaa la yiri waxaa meesha loo keenay inay nimankaas la dagaalamaan oo ay nabadgelyo dalka keenaan. Dowladda Kenya waxay hubeynaysaa argagixisa intay soo hubeysay leedahay Soomaaliya weerara
waxayna Soomaaliya ciidankeedii ay ugu dhex jiraan argagixisan la dagaalamayna bal adigu aqligaas bal aan fiirino yaani argagixisadii ayuu soo hubaynayaa oo noo soo diraya argagixisadii yani asaga ayaga ay dhahayaan waa la dagaalamaynaa oo international community ga ama adduunkiina ilac ku siinayeenna meeshii bay fadhidaa Oman oo waxay weerartaa Kenya waxay weerartaa Soomaaliya waxay weerartaa meelka meesha rabaan runtiina marka la hadlo loo hadlo hubka ay haystaan qoryaha ay haystaan nimanka shabaab liirado argagixisada waa qoryihii Kenya waa marka yaasi macnaa malee ay ku dagaalamayeen oo kaga adkaadeen oo dhowr qoryo ka qabsadeen lama rabe hubkan farada badan ay ku dagaalamayaan yey ka keenay dadki reer Kenya oo Soomaalida hamaan oo buux ku cabaadaya war dawladda Kenya huriyo naga nimanka naga dhici argagixisadan kala abaabulaysana jooji marka runtii ma aha marka ujeedadu yani wax kala ma aha waxa la raa Soomaaliya in dagaal uu ka socdo soddon sano ee hadda jirsatay dagaalka inta socda adduunka ma jirto wadan afrikaan ka hadal ka dhigo meel yani dawlad loo sameeyin la yahay fiir ana waxa u bixiyay nimankan waa tiftif Soomaalida Soomaaliga waxa la tiftif qofka dadka isku diro marka nimankan international community oo dhan ba tiftif nimay meesha u joogan Ismaaciilna iyo Uhuru waa laba tiftif waxay marka wakiil ka yihiin dawladahii yani danaha kala oo aan aqoonin oo dadan aan la aqoonin weeye wadankan Canada anaga aan joogno dad baalaha oo degana waa laga dhameeyay dhulki baa la qaatay Soomaaliya waxaa la raad dadka in laga dhameeyo oo dhulka la qaato waa inaan Soomaalida anaga hadana inaan fahanno waa from Djibouti ilaa iyo Garissa saasal rabna lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed baa nolosha lagu diidan yahay marka Ismaaciil wuxuu dilal ka yahay Ismaaciil Cumar Geelo wuxuu dilal ka yahay arintaas asaga iyo Uhuruga Kenyaba labadaba waa dilaba nin oo dilalinay weey marka dilalnimada nimanka Tigreega ahaa oo TPLF oo dilalka ayaga dhinacooda ahaa waa meesha ka baxay marka dilalka waxa ku soo haray Uhuru iyo ninka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelo waa labada dilal oo soo hartay maadaama Tigreega ay baxeen oo dilalka weyn ahaa dilalka weyn oo dhiga Soomaaliyeed wuxuu ahaa Tigreega ahaa meesha way ka baxeen nimankan oromada ahna ayaguna nadeyn maayaan in the future kana nadeyn doonaan laakiin hadda anaga hadda Soomaalina aan hadda tashano oo dadkeena urursano oo aan isku mowqif noqono oo inaan geeska Afrika anagu aan deganahay oo dhulka loo socdaa anagana lama rabe aan dhulka dhacsano awowyaashan ma umbalaynaysaa badda 3,300 kilomitir marka Djibouti lagu darana 4,000 ku dhawaanayso ma umalaynaysaa in naloo deyn lahaa haddaynan awowyaashan ahayn naloo ma deynin weligeed waana lagu haystay abadan awowyaashan baa dagaalay weligood dagaalama jiray ma umalaynaysaa inay Tigreey ahmaar iyo ahmaaro ayagoo halkaas land locked ku ah inay deyn lahaayeen badda Soomaaliyeed warag baa ka hor istaagay abadan ya ka hor istaagay abadan haddana tii waa aadi farmaajo wax yar kugu daro 1964 Kenya Somali sawir Ethiopia Somali sawir afar sano Somali jirta markaas 1977 waa doctor waxay dhacay ya 1996 hadda marka farmaajo jooga waagas farmaajo loo saaray le farmaajo loo saaray mar walba madaxweynaha ka soo Soomaaliyeed bal la dagaalsaa waxa xalal la dagaalsay madaxweynaha ma aha waa ummada Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed aqeedadooda iyo dadnimadooda iyo kartidooda iyo dhulkaas adag oo ayaga bisa ku noolaan karaan baa loo diiday marka waa in la joogo dabay marka meeshii ay ka jilacsan yihiin waa in laga soo galo marka hadda waxay maraysaa insha Allah nin criminal oo xabsi ka baxsaday in intana loo soo hubeeyo Ismaaciil Cumar Geelana uu yiraahdo ma arkin ma soo arkin meeshii joog halkaas ay maraysaa laakiin lagaana waxaan ku kalsoonaa dadka aad wali aad baad ugu maadsan tahay waa maadsan tiina waa run aad iyo aad horta waxay wax qurux badnaad intay odhan lahaayeen maana soo arkay horta inay tagaan ba meesha inuu joogay kala markaas soo arki lahayd saad u sheegtay walaal ana fikradaan aaminsanahay waayo madaxweyne farmaajo waa madaxweyne waxa weeyaan maaha sida diktatorka Ismaaciil Cumar de 53 sanadood joogi maayo oo proofka waxa abad ee Soomaaliya intaas Ismaaciil Cumar joogo shan madaxweyne ayaa Soomaaliya soo martay oo isku beddeshay
oo taariikhdaba qortay ba oo madaxweynaha madaxweynaha kale ayuu u dhiibay marka madaxweynaha farmaajo looma socday saad u sheegtay ummada Soomaaliyeed awlan taaniyan waxaan anigu leeyahay aan qabaa saad u sheegtay adiguba markay soo Ethiopian ku Tigreegu ee wadankayna soo weerareen ee dhibaato inu qodqodayeen Soomaaliya ee jaajuusi wax walba ku sameysanayeen wixii dadkeena adeegsan kareen adeegsanayeen madaxweynaha farmaajo ma joogin markaasii waa dowladda Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed uu bay u socdeen alxamdulillaah madaxweynaha farmaajo waa madaxweynaha ugu horeeyay ee kartay maskaxdiisa iyo awooddiisa iyo xoogiisa oo dul saaray suu Tigreega wadanka uga saari lahaa iyo nimadii nimankii TPLF wakii wadanka ka saaray in isagana dambaa ugu jirtay markuu fahmay geopolitika siyaasadda jiriijiga ku soo socoto iyo madaxweynaha PM ka Prime Minister ka cusub ee yimiday ee Tigreegi marka laga saaray ninka dambe yimiday Abiy Ahmed ee oromada iyo dawladda cusub ee timiday Ethiopia fursadii ugu weynayd ayuu ka faa'iideystay madaxweynaha Farmaajo inuu la sheekeysto maxaa ku dhahdaa Abiy Ahmed si wadankiisa xurriyadiisa iyo dhulkiisa iyo maskaxdooda iyo awooddoodii uu u tuso dawladaha kale inuu maxaa ku dhahdaa in iyagu Soomaaliya isagu maanta u matelayo uuna usoo jeeda wadankiisa uuna rabina faragelinayo khaakhulaadiyo maxaa ku dhahdaa in lagu soo sameeyo aad iyo aad baan ugu hambalyeeyey marka taasi uu madaxweynaha Farmaajo gartay madaxweynaha iyagu Ismaaciil Cumar Geele annaga dhulka dumeera iyo ragayagii askartii adeera way isixi doonaa waxaana laga haystaa since 1991 kii waxaana laga haystaa oo dhul ee leedahay Jabuuti dumeera la yiraahdo qayb dumeera ah ee Eritrea ku iska qaateen oo askartaydii wali wax nool iyo wax dhintay aan la garaneyn inoo laga soo daba tagin oo la soo qaadano xitaa adduunka caalamku marka askar laga hayo askar kala lagu kala bedesha oo waxba la sameeyo oo tanaasul baa la sameeyo oo dadka waa la sheekaysaa Ismaaciil Cumar waxaad moodaa dhaguu laba iska galiyay kotontiisha uu iska dhagay buu ka laabtay walaal dhulkiina uma socdo inuu soo celiyo walaal askarteedina uma socoto marka waa marmarsiiyo wuxuu ku eedeenayaa uu maxaa ku dhahdaa ummada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed wuxuu ku eedeeyay ku cabbaareeyo uu buu rabaa siyaasadiisa fashilantay ee reejeka ee wadankiisa uu soo celin waayay waxa ka mid tahay siyaasadiisa qaawan oo dowlada ta ka sanadood uu joogana uu ku maamulay wadanka intii uu adeerkii joogana uu ku maamulay wadanka waaye isagu baa maamulay taa adeerana way ugu raacsanaan doonaa baan u maleynayaa marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Jabuuti ee moodaya ayna argudasho in maxaa ku dhahdaa reer Soomaaliya waxa lagu sameynayo agulishadu meesha ma taalo dad walaalaheena waxba inagu ma sabin inaga tareen marka meesha ma taalo waa Ismaaciil Cumar iyo fashilkiisa uu baa socda ilaahayna qafashqashifay suugudahan ugu fashilmay ayuu caalamkii maanta ugu fashilmay ummada Soomaaliyeedna ugu fashilmay baan anagu leenahay marka mar walba waxaan ku celceliyaa wax idin ma haysid xad ma haysid xilka ka daadagaya waa wad shaqo saraad baad soo socotay anagoo barnaamijkiina soo gabagabeynayna waxaan aan jeclaan lahaa inaad in yar isku kaayo dul taagtaan maynila tahay siyaasadda Soomaaliya ilaa qaadka dambe ee labada wadan kini halka ay gaadho wadan cadaw oo dhibaatooyinka dhex taagan wadanka Soomaaliyeed ayayba ku soo duulayaan buu dunuumadkii kala Tigreegay bedeleen saadu shaqtay wuliyo laakiin labada wadan ee walaala ah ee maanta Ismaaciil Cumar Axmad ha samada deesaga madaxweyne ka ah oo sii jooga meesha in ilaaqaad koogi halku u socdaa wad u maleenasan ma hagaagi doonaa ma la isku soo noqon doonaa tanaasul adeer oo kama tii sheegay waxba ka tanaasulayn la leeyahay wali ma aanan arag waxa ma balaanay Ismaaciil Cumar inuu wax ka tanaasulayo kooxdiisu laakiin iniga sayni la muuqata anigu fikirkaygu waa fikir aniga ii gaara fikirkiina rabaa maadaama inuu bartii barnaamijkaadii ugu tiidin adeer ku soco waxa weeyeen wax horta isbeddel wax Ismaaciil Cumar ma wax isbeddel ma la imanayaa baa tidi isbeddel ma la imanayaa ilaaqaadka dambe dowladda Jabuuti dowladda Soomaaliya se kula muuqata in the future mustaqbalka waa ka bas wax weeye saynaba Jabuuti iyo le Soomaaliya Ismaaciil Cumar hortiibay jireen waa dad walaala ah weeyaan xuduudahan iyo le waxan iyo waxana waxa keenay waqtiga iyo keenay iyo le maaragtay waayaha jira iyo keenay bay ahayd wax weejin wax
أو أدمي دون هرت إسماعيل عمر مجرته ولا لماذا رير جبوتية رير صوماليا وحو إسماعيل عمر أدمي دون مجرته ويجري دون تاولي قيد بهد بلاي لاذا ويجري دون تاسين وي إسماعيل عمر رأي الساقة إياب مقع إستنجده صوماليا سيدي ووزير كمارك تي دوبت وشاقي وحاويلي ووالالك نيوينا ويا هدينا إرقابو استعمالي إنك وزير هدانا نجرين جبوتي مجرتين وارهم ويا مجرتين من جبوتي وحان أنوغو ويحي أنقوب جوغو أها إيان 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 إيسو قاديو كوبان مركان قبو نمدا مركان قادن إيني بشي مالك تي سند يكون يسجل بقول يولشان يتطوعتن كي هي إذا نو إثيوبيانه هو إذا ندى إثيوبيا دير النبي يوحي حكا كحي قوم بيجوب جرين أول حكا كسر كيسا حكا إيشية دين عجب متجوبين هي الله كان يبي هيدجان كهذا قالي يول إيشاء أجهه مركز صعد هدى الدولة دي كيف الدولة اللي هو لوسو دوانا يي سر لاي نوكب صدو مركان قبنيو ديني حد دي سو دوات بشي لباد سند دي تضبية تضباتن كي بشي لباد تضبة دي سوماليا دقال سندح وجيلة بايقاتي من هاي سندح دا وجي او سومالي قلبات وجي او احال حرايو ورمضا قيبو إلا حرينو إيا جبوتي حرنما ديدا سيدي اللوغا دفاع إلى هاي إثيوبيا داقال كاس و إسكجرو أو سدح داو الجيلة باي صوماليا قاطي باي هاي إنغا وحا لغاقال وحا صوماليا لغاقال مركا جبهدو إيا هورت اللي سنبر يي باي هاي دول لكي جبهدي كك إنك دفاع إن الله الرئيسي اللي قلبي وحي قبصدين إلا يهواس هي جبهدها يقبصدين بيهيد وجبهدي الصومالي دو أي سيو رتيين السحن كو هاي دول يقان كأهاي دقان ندا مقران هي أهاي مركي دمبرا إيضا كيبا قلي دول نمدو أي سون دويد أي ما دول نمدو دبل كهاني إذا كيف قال ما هي دو إذا نادي حتى قال لي أي شعب في جيب اللي أو لا درين دمواتين لقال يلا قط قام وحويين هذا الكاذب بيوه حدينا جرين جبوت مجرتين حدينا الصومالي جرين جبوت مجرتين دقال كاسنت بوجيل أنا وحقوم مهم سنة يبوحوا هذا النجع قبني ما دين السيد أنا قادن لهينا إذا نتوبيان ونن دلكين ugu soo hamiyuuna ugu soo jahaysan haga deegaankani nina afarta jabhad afaraha marka la tababaray iyo la galiyay baahid oo laga galiyay deegaanka galaafi laga galiyay baahid oo ciidana Soomaaliya oo maaragtay tiro qoray ay hoggaaminayeen oo deegaanka imka caasimada laga dhigay maaragtay Samara iyo nuka iyo joogeen baahido yaani haday xaq isku dayaan inay ka soo galaan ciidanada Itoobiya si looga difaaco oo maaragtay iyada la sii dhigay baahidiyada marka waa sidaa uu sheegay wasiir ma jirneen haddayna Soomaaliya jiri oo waxaasuna Soomaaliya wixii burburka u horseeday waxa markii deed la isku tagay Ruushiya Mareykan iyo le ee Kobe iyo le Jiniya yam yam iyo qadadu inay isku tagay wixii burburka oo horseeday bay ahayd Soomaaliya marka waxa weey walaalkii yaraaba annahay marka su'aashaydi halkaan u soo noqdo waxa weey Ismaaciil Umar waxba yeeli maayo ma aragtay walaalnimada Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhaxaysay isaga isciibiyay isaga iscaayay wixii ay Soomaalidu u hayeen iyo le Soomaalidu walaalnimadii iyo wanaagii ay u hayeen ay ku ugu heesayeen ay ku amaanayeen iyaga oo noqon tii umbu war aniga ma waxa aad u heesaysiin waraabihii aamin ii bixiyay xoolaha cunimaaye
erida loo dhiibo ilaali la yidhi weeyaan iyo ismaaciil cumar noqday dee heesti adiga heesti iyo aaminkii adi sheegayseen ma yihiin magacaygii hore ii daayo weeyaan ismaaciil cumar wuxuu leeyahay marka waxa weeyaan waxba yeeli maayo soomaaliya iyo jabuuti walaalnimadooda waxba yeeli maayo way socon hadduu ilaahay yidhaa oo inagu imaynaan u joogin laakiin alxamdulilah nasiib baynu u yeelanay caawa isagoo nool inuu inooga warramo taariikhdaasi weli waan jecelahay anigu in buug laga qoro oo lasii daba raaco lasii faafisiyo step by step sanadba sanad laga soo qoro taariikhdaasoo dhan oo la rejistareeyo insha allah taasi waa gooni weeyaan maxaad ku dirsan lahayd arrintaasi ilaaqaadkaasi wax ma yeelaya futureka labada waddan mise waa arrin ku kooban un ismaaciil cumar oo oon saameynan ummadda reer jabuuti iyo shacabka reer jabuuti maxay kula tahay weliga walaal adigu waa ku raacsanahay sheekh cumar waxa weeye wax ay u dhimaysto walaalnimada iyo darasnimada iyo dadnimadeena soomaali haddaan nahay jabuuti iyo soomaaliya inteeda kale ma jirto waa sida uu sheekh cumar sheegay waxa uun ku kashifmay oo hadda soomaali badan ay ku qanacday in ismaaciil weligiisba uuna dan soomaaliyeed wadin oo dan reer jabuuti uu wadin oo dan asaga gaara uu waday oo asaga uu gaar ah marka ma u malaynayo inay wax weyne dowladda soomaaliyeed inay ka jawaabtay way caddaysa mowqifkeeda inaynan arrintan waxba u dhimi doonin yacni xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ah ee dhiigga ah oo dhaqanka ah oo dhulka ah oo badda ah waxba uma dhimayso runtiina sidau sheekh cumar sheegay markii dagaalka 77 lagaa inkastoo inaan yar aan ahaa waan xasuustaa maadaama xuduudka aan joogay wixii dhacahay oo dhan waan arkayay iyo ciidamadii iyo wixii jiirayay marka dowladda soomaaliyeed keliya mayna ku ekaanin inay jabuuti difaacdo oo ay dowladda etoobiya ka fogeysaba xuduudka dhan mehe waxay kaloo ku dartay jabhaddii oo yacni reer eritrea ayaa yani etoobiyaanka waxaa weligood ay rabeen inay badda qabsadaan marka baddii ay haysteen oo markaas haysteen oo casmare iyo casab iyo ahayd baaba yaa lagu kiciyaba dadkoodii marka ilaa marka dambe dee baddaasna ay ku waayeenba adi bad marka waxa waaye yacni wax badso wax beel bay dhashaaba ku dhacday dowladda etoobiya waxay rabtay inay jabuuti qararamsato waxay rabtay inay eritrea qararamsato wixii dhanba ma ahe wixii dhan bay ku weyday marka annagana hadda istaraatiijiyada ay kenya iyo ismaaciil cumar geer uu ku caawinayo waxa weeye in nala quusiyaa la rabaa dhulka soomaaliyeed ee maqan oo n f d iyo soomaali galbeed iyo in nala quusiyaa la rabaa oo waxaa la rabaa kii annaga baddanadii ina lagu qabsado dhulka annaga ina lagu qabsado si aan u ilowno laakiin dadka soomaaliyeed saas ma aha dadka soomaaliyeed yacni marka ugu horeysa waxaan leeyahay horta walaalnimadanada dhiman mayso si kastoo laisugu dayo because dad waxaa nahay ilaahay aaminsan dad ilaahay baryaan nahay waxaan un ku dari lahaa dadka soomaaliyeed ilaahay aan ku xamdino baddan dheer cid walba ma haysato yacni annaga iska leh ilaahay baa nagu abuuray ilaahay baa dad difaacda oo awyaasheena keenay oo yacni annagana si inaga noo soo gaarto waxaana lagu haystana waa dhulka annagana nalama rabo sababtoo annaga dhaqankeena waa taqaana aniga adigaba kanadan joogna xataa markaan halkan joogna sida dhaqankanaga iyo wanaaganaga iyo sidaan oga duwana dadka waad aragtay oo yacni aan waxyaalo badan oo aan ugu adadagnahay oo yacni aan anaga inay dadka nagu daydaan maoge anagu kuma dayana iyaga ya marka yacni soomaaliya soomaali baa leh dhulka soomaaliyeed soomaali baa leh cidna ma qaadan karto ismaaciil cumar geelana yacni asaga unbaa iska shifay sidau sheekh cumar sheegay runtiina hadda waxa isbedeli doona waa taas dadka soomaaliyeed artistiyaashoodii aqoonyahankoodii waxgaradkoodii hal mar ayaa la wada dhawaaqay laakiin marna qofna ma dhihin reer jabuuti baa dhibaato wado
iyo dadka Soomaaliyeed Jabuuti waxa la isku daraacsan yahay in arintan ku kooban tahay Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gellena waa shaqdi bini aadana waqtigiis leeyahay hadii uu doorasho galana yacni dadka Jabuuti ayaga macnaha waa anagu ku taageereynaa inay dal dimuqraadi oo nabada oo sharaf ku nool inay ahaadaan mar walba. Dhulkaas aad la sheegay oo ay Eritreyntu haystaana meesha ay ka dhowdahay waxa weeye Soomaaliya oo taagan, Soomaaliya oo sideeda u taagan oo awooddeeda soo noqotay baa ku filan waxaas. Dhulkaas iyadoona xataa xabad la ridin ayaa la soo celinaya. Laakiin waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed inay dib u istaagaan oo dadka tiftifka ah oo sida Cumar iyo kale laga qabto iyo kuwo badan idinka hal hadda anagu Ismaaciil Cumar Gellun baaba Jabuuti jooge waxaan haynaa 100 tiftif kale oo Soomaaliya joogto. Marka tiftif dalka Soomaaliyeed uu laga qabto oo ay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh sidii hadda Sheekh Cumar sheegay aan xuduudaha ka gudbi ciidankana uu ka gudbi karo marka la gaaro iyadoon ciidankana meelna u dhaqaaqin ayay Eritrea keeni doontaa dhulka ay haysato. Ayay Kenya keeni doontaa dhulka ay haysato. Dhaqaalaha bes aan ku qabsan karnaa adduunka dhan. Dhaqaalaha. Adigu bal u fiirso. Gabadha ugu taajirsan Uganda waa gabar Soomaali ah. Aad iyo aad waan ogahay. Xuduudka Kenya iyo Uganda busiye meel ilaahay ku taala. Yaa maamula ganacsigaas oo dhan? Soomaali baa maamusho. Tanzania iyo Kenya meesha xuduudka Malindi iyo meel u dhow Soomaali baa kontrolsho yani ganacsigaas. South Sudan iyo Uganda Soomaali baa ganacsigaas gacanta ku hayso xuduudkooda. Ethiopia iyo Soomaaliya idin garanaysaan inta u dhacay Wajale iyo Djibouti yani maaragtay iyo maaragtay ishag hadda magaaladan hadda lagu dagaalamay maxay Kenyatiga waa magaalo yar ya maxay u maagan yihiin waa saddex geesood xuduuda waxa saddexda meelood maamulo ganacsigaas Soomaali saddexda dhinacba Ethiopia Soomaaliya Kenya minta sheegato bigood wada Soomaali maamulka Garissa waxaa looga soo shopping looga soo aadaa Burundi iyo Rwanda iyo laga soo aadaa marka dadkaas aan nahay Ilaahay baa dhulka nagu beeray marka inaan alxamdulillaah aan dhahayna tiftifyada iyo canaasiirta yaryar oo nagu dhex jirta waa iska qabanayna dadka Soomaaliyeedna nolol waxa la inna maal usri yusran Ilaahay yaani dadkii fiiri Soomaali dhibaatada u geystay nimankaas hadda farkuga badka oo qaar badan la leeyay qaar badan la qabtay tigreega ahay soddonka sano la soo dhaafay nimankaas dhibaato Soomaali ku hay hay ku dambeeyay maanaga ciidan Soomaaliyeed baa burburiyay maya Ilaahay baa qabtay wuxuu dulmiga Ilaahay ma ogolo bariyada dadka Soomaalida ay ugu gaartay marka waa inaan ku kalsoonaan mashallah in yaani shaafinta ilmaha Soomaaliyeed qaada dugsiga quraanka ya waa inaan ku kalsoonaan oo Ilaahay bariyaan mar walba wama ramayta id ramayta you know oo yaani Ilaahay ku bariyaan inuu Ilaahay cadawga ka qabto taas way waxa dadka Soomaaliyeed ay ku soo gaareen inta ay hadan yihiin aniga taas aaminsana qof kasta oo Soomaali ahana waa ku kalsoonahay laakiin waxaan ogahay dhibka ugu weyn oo na haysto waxa la yiri masaar baa geed baa hadlay wuxuu yiri masaaray ya imaad goysteen hadduuna gobol aniga igamida kugu jirin kugu ooli nacam ha marka because masaarta alwaaxa hayo gadaasha ka hayo hadduuna ku jirin masaar maxay goyn kartaa waxaanu goyn kartaa waxaana loo isticmaalaya daabkana looga dhigtay waa sidaas canaasirta janan oo kale ninkaas leeyahay Cabdirashiid janan la leeyahay oo kale Ismaaciil Cumar Gelle iyo dadka noocaas ah weeye laakiin dadka Soomaaliyeed Ilaahayna way leeyihiin waana dad nool aan intaasan aaminsanahay waana insha Allah waa iska qabanayna saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo wanaagana ma dhamaanayo reer Jabuuti iyo reer Soomaali inteeda kalaba insha Allah aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa si quruxda badan walaalo aad u tabisay fariintaada anagu aan aaminsanahay saan u sheegnay anagu xannahay walaalihiin yaryaraa marka in adigu guntaad soo qaadataan waxaan oranaya gacantaadu gubatay goshaa la gashaday haddii qaldanay deno dul qaata annagu ma naan qaldamin shacabka reer Jabuuti ummada reer Jabuuti haddii xukuumadda annaga nambatisha ay qaldantay iyo inta xulufada la shaqeysata ee magacayga ku hadlaya waxaan annagu ka raali gelinayna walaalahayga Soomaaliyeed meel ka sii joogan
ayaan aad baan u jecelnahay waa dadkaygii qof kalaa ku doorsanana ma jirto alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu qalo dacayna dee waa in walaaluu is cafiyaa saad u sheegtay oo laysku dulqaataa ta kalena in laysku duubnaadaana waa aad wax muhiima soomaaliya soomaali baa leh innagoo nool soomaaliya dadka soomaaliyeed meel kastay joogaan haddii nft joogaan haddii gobolka soomaalida etoobiya ee city ee joogaan soomaaliyada etoobiya haddii jabuuti joogaan haddii somalilan joogaan haddii xamar joogaan meel kastay joogaan soomaalidu dhul soomaaliyeed ee leedahay marnaba raalli kaman yihiin inay cado qaato haddii tigree noqoto iyo haddii kiniyati noqoto midna waayo dee dalkayga maaha marka waa dhulkayga maxaanu anagu cada ugu siinanaa marka alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkeenina waan soo gunaanadanaa aad iyo aad anagu reer jabuuti haddaan nahayna aad baan ugu faraxsanahay inaad ismaaciil cumarna la barataan in xaqiiqadana inaad aragtaan intii markii hore ka shakisneed ambana aaminsaneyna inayna soo raacdo oo walaalihiin baanaysaad markii hore xorriyadaba noo garibstaagteen ayaan hadda kadib rabnaa oo baaqaan uga dirayaa barnaamijyada telefishinada soomaaliyeed oo dhan meel kastay ka baxaanba in ummadda reer jabuuti usoo jeestaan inay ka hadlaan dhibaatada haysata iyo cadaadisku ku haya ismaaciil cumar geele meel kastaba in ummadda reer jabuuti maanta walaalihiin weeyaan waynii baahan tahay si xorriyadda inugu baahneed ayay soomaaliya maanta inugu baahan tahay inaad dadka maxaan ku rahda adeero cumar cilmi maanta cimrigaa kusoo gaadhay halganka iyo xorriyaddiina usoo halgamay ee welina u hadlaya dadkiisii ee weli u taagan inuu xaqa wadankiisa maxaan ku rahda qurux badan ummad qurux badani ku noolaato cadaalad iyo sinaan iyo nolol fiican oo tayo leh gees walbaba haddii caafimaad tahay haddii dhakhtar tahay haddii biyo tahay haddii tacliin tahay meel walba ummaddu xaqiiga la wada siiyo qof walba wuxuu xaq u leeyahay waka adiga arkaya inuu u taagan yahay uu halgamayo weli aad iyo aad baan isagana uga mahad celinaya marka waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed meel kastaa joogtaan nagu taageera barnaamijyadiina aad baan inigu mahad celinayaa seliibaan simatali soo ka hadla inanka ingiriiska jooga walaalkai cali xaraaro minnesota ka hadla sheekh cabdi xirso ka hadla sheekh maxamed cidiri soo ka hadla cabdirasaaq xirsi oo edmonton jooga inta imika wakeup call dhacayba lasoo kaco maanta indha lagu eegay ismaaciil cumar kind of ilaahay baa khashifay baan anigu oran karaa ummadda soomaaliyeed mar walba iimaankooga iyo diintooda iyo dhaqankooga haysani alla aaminiyo wadankooga jecel yihiin iyo damiirkooga kacsan we are strong dad waxaynu nahay lafta ka adag midbaa qaseer baan inii sheegaya jaamacadda markaan dhiganayo oday gaalaad baan maalin af baan ku hadlay telefonk baan ku hadlay project baan ka shaqeynana waan ka kaco telefon baa iisoo dhaco dibadii baan telefonkii ula baxay markaasuu intuu markaasoo noqday buu igu yuri zeynab afkeed ku hadlaysay weli waad garanaysaa grcga ayuu ninkaasi odaygu shanla ka ahaa markaan masterkayga dhiganayo bu ahaado project baan wada sameynanay markaasuu yiri zeynab afkeed ku hadlaysay af baad ku hadlaysay markaasaan ku yiri afkayga hooyaan ku hadlaya markaasuu afkaaga hooya waa maxay markaa eeg macaa skinkaygan iyo midabkayga macarabeed buu i haystay markaasaan ku yiri af soomaali baan ku hadlaya don't tell me you are somali lady markaas waan nahay wuu igu qayliyey dadkii baa saa isoo wada eego markaasaan ku yiri maxaa dhacay baan ku yihi dhibaatadu maxay tahay dad soomaali ahay markaasuu yihi may kuma maleyn maxaad ii maleynaysa carabiid ba may baaba ku yihi soomaaliyeed baan anay tan geeska iska qaaday ayaanana ku yihi may carabiid mihi baan ku yihi carabtu waa kuwan habla carabo nala dhiganaya klaska ayaan ku tilmaama ku yihi kuwan baa carabiid anu soomaaliyeed baan ahay baan ku yihi markaasuu yihi oo im so sorry maan ku boodiyen markii dambe haddana dib isku saxo waa kelmadaad imikar sheegtay maangarta wuri saad u adag tahay eeg joog buu iiga dhigay laakiin runtii buu ii sheegay maangarta wuri saad u adag tahay inaad soomaaliya tahay marka waa inoo sharaf ubaddu saasa inoo arkasaa dad adag oo stronga oo ma kubax walba dee aan qaadan karaynin dee laga siisan karayn oo kale ayaanu nahay adduunku saas inoo arkaya ummaddu saaba inoo arkasaa saana waynu nahay ilaahay baa inaga dhigay oo karaamadii ciise qofka soomaaliga waxaan qabaa meel kasuu joogaba xitaa hadduu caawlan yahayna inuu madaxiisa kor u qaaday oo karaamadii ciise ilaahay siiyey uu leeyahay oo ilaahayna uu isku xidhaa qofku ilaahay baynu aaminsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaad ila daadiisiin maanta haddaad wax kale hadalka adeero adaan hadalka kugu soo celinaya madax wax ka weyn ka sareeya ma jirtaa layidhi adaa noogu weyn oo noo sareeya maxaad ku soo garaanadi lahayd adeero barnaamijka anagoo og inaan waxaan ku lahdaa problem technically kugu dhacay oo farsamadu aadka khadku networkugu khadku kaa xuma u ka adkaaday haddana adigan adeero noo soo khatin barnaamijka insha allah gunaanadkiisii maxaad noogu soo gunaanadi lahayd adeero cumar cilmi khayre tafadal mashkuuran
waxa weeyaan adeerdee wax kale oo ma aragtay aan xunayo ma jirtay waxa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo geeskaba dee dhibaatooyin badan baa ka taagan sax dhibaatooyinka baan dee kuwada iyaan ku dhex jirnaa ma aragtay laakiin waxaan odhan lahaa dadku Jabuuti iyo Soomaali iyo adigu intii dee ma aragtay wax isku aheed dee ma aragtay haddaan reer Jabuuti nahay iyo haddee reer Soomaaliya dad walaala-aan nahay waxa weeji bini-aadamku wuu socdaayo waa la dhimanayaa waa la gaboobayaa waa la dadka waxaan odhan lahaa dhalinyarta siibad waxaan odhan lahaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dadkeenii baadiyuhu waxay odhan jireen ragga qawl iyo qabri baa ka hadha qawl iyo qabri baa ka hadha waxa weeji hadal uu yidhi oo hadalka hebel baa la yidhi hebel baa yidhi la yidhaahdo hebel baa yidhi iyo marka ay raggu dhintaan waxaa lagu aasi jiray meelaha dariiqyada agtooda ayaa lagu aasi jiro waa qabrigii hebel labada shay baa looga jeedaa qawl iyo qabri baa ka hadha qabri ma jiro waa magaalo qawlna ma jiro oo waa magaalo laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta maaragtay iyo dadka maaragtay wax isku falaaya iyo dadka mas-uuliyiinta ah waxaad tiini inaga hadhi maayaane waxaad qabatiin iyo waxaad tidhaahdiin baa inaga hadhi waxaad qabatiin baa inaga hadhi sax wixii la cunay iyo wixii aad qaadatay muuqan maayaan iyo wixii aad dhaqday laakiin ninkaaye muxuu ka tegay oo dalka iyo dadka wax anfacaya sax muxuu ka tegay baa la odhanaya marka waxaan leeyahay yaan loo yaacin xagga qaadniinka iyo xagga wax maaragtay wax noqo iyo wax iyole wax dhaqo ayaan loo yaacin wax wanaagsan ha laga tago soomaaliya iyo Jabuutiba wax wanaagsan ha laga tago ha la daayo mashkalada ugu xun waa qabyaalad weej qabyaalad weeye mashkaladda ugu xun cidna wax ma tarto cidna wax ma siiso cidna wax kuma kordhiso waxaad ka soo qaadaan soomaaliya markii dowladdii ay burburtay reer baa ku soo hadhay reerkii halkuu isla gaadhay waan ognahay kolka dambe qabyaaladdu waxay tagtaa un labada bahood ee ninka unbay himlaayiyo himlaayo tagtaa qabyaaladdu marka han ka gudubno wax aan waxba inoo taraynin han ka gudubno oo han dayno oo han wanaag iyo la soomaalinimo iyo dadnimo iyo jabuutiyaannimo iyo wax hanu gudubno oon dayno wixaan waxba inoo taraynin intaasaan odhan lahaa maasha allah maasha allah waa hadal waana ah waa hadal murtiyeysan aad iyo aad ilaahayna kuwii wax ku qaata allaha naga dhigan leeyahay walaalo weli maxaad nagu soo gunaaneed adeero warkaa yiri rag waxa ka hadhay wuri qawl iyo qabri laakiin tii ma jirtay wuri imika hadalkiina iyo ficilkiina waa in taariikhda aad ka tagtaan aad wax reebtaan maxaad adna ku biirin lahayd aad ku gunaaneedii lahayd barnaamijkeenna maanta wallaahi sheekh cumar inta uu yiri waxba kuma daraayo waa intaas iyana aad baa sheekh cumar u baahsan tahay waa yani meesha ay arrintanada ay taallo waa halkaas waa qabyaaladda waa in aan xal u helno arrintaas qofka soomaaliga waa in uu kalsoonidii uu yeesheen lahayn waa inuu soo ceshado waa in uu isku kalsoonaado marka intaas un baan ku gabagabeynaa I think waa si wanaagsan buu usoo gabagabeeyey adeer sheekh cumar marka wanaagna aan rajayna insha allah insha allah biidni illah aad iyo aad waad saad sheegtay adeera hadal murtiyeysan buu inoogu soo gabagabeeyey mahmaabuu inoo soo qaatay cudurkii soomaali dhex taalayna wuu taabsaday
الحمد لله قبيل كوحان لنا هاي صومالية قبيل كدافة هاكي نورير هبل هدافة ودك إيا دادي مدى إيا ودكو هاي نغوضا بحيو إن شاء الله هلو ودا نحرسة ودكا هلسكو نحرسة ودكا نحلو نحرسة تاريخنا هلا قلو أو وحتى يلا هلا قتغان أيو عذير كسو كوي هاد الكيسي عذير جبوتي تهاي إيا عذير صومالية تهاي با ummadeen nadadkeen weyno wada baheen reer jibuutiina saaban la yaa qabiilka hal dhaafay reer jibuuti iyo reer jibuutiinimada inaga wada dhaxeysa meesha doontaan ka soo jeeda yaa ka dibada jooga ka gudaha jooga wadankeena aan wada jeclaano dad guud aan wada eegano wadankeen weyno wada baheen saar reer Soomaaliya wadankooga u dhisteen ay u hagaajisteen wadankeena inoo adeer umul cilmi khair oo aniga adeerkay ah oo si gaar ah ii garanay si gaar ah family aanu nahay ila yaraantaydi garanay aad iyo arban adeero ka mahad celinay waqtigaaga aad iyo aad saadi sharaftay allah ku sharfo oo allah ku karaameeyo insha allah barnaamij gooniyeenay inagu isku soo noqon doona walaalkay wali faarax oo magaalada aan wada joogno oo walaal Soomaaliyeed oo consultant of immigration oo aqoon weyn u leh in maxaa Soomaaliya iyo meesha dhibaatooyinka ee ka dhacday gedo oo suuini sheegay ka soo jeedaba gedo oo ku dhashay oo dadka kala wada garanaya oo suu sheegay in adeerihiin oo ku dhitay sinka inaka sarkaalkii ku xigay maxaa kulada booliska aad iyo aad tahsiinina wanaagu fidina umada Soomaaliyeed waan in la murugoonina walaalihiin baanahay marka aanu barnaamijka ku sii dheeraanaynin aad baan inii mahad celinaya wana soo khatibna barnaamijka insha Allah is arag dambe oo xisale ayaynu dib u kulmi doonaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh qad baan inii rajaynaya is kulan dambe waan in mahad santina walaalahay iyo adeer assalaamu alaykum adeer adeegana alaykum assalaam wa maatsanta alaykum assalaam wa rahmatullahi wa goob walba iyo goob kastaba ku xidhno telefishinka caalamiga ah Sahan TV uguna kaalay warar hufan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ah Sahan TV.